adduunkana ku nool lahay gudahiisa waxaa ka socdaa loolan aad u adag loolankaasna keliya waxaa ku guulaystaa dadka awoodda leh oo qof daciif ah loolankaas kuma guulaysan karo loolankaasna waa sida geemka oo kale geemkaasna waxaa lagu magacaabaa geemka awoodda waxa uuna leeyahay qawaanin lagu magacaabo xeerarka awooda qofkii xeerarkaas yaqaana keliya unbaa ku guulaysan karaa geemkaas haddaba maxaad ka taqaanaa xeerarkaasbe faey dadka wixii aan faaiideyhadaba si aanu kala faaideysagsosi aad u yeelatid awood ugana baxdid xeerada daciifnimada waxaad u baahan tahay inaad baratid xeerarka awoodda sidaas darteed silsiladan waxaan ku sharaxaynaa buugga afartan iyo sideeda xeer ee awoodda oo ah buugga ugu muhiimsan ee laga qoray awoodda iyo xeerarkeeda waa afartan iyo sideed qaanuun oo haddii sida ay tahay aad u baratid gebi ahaanba noloshaada bedeli doona kaana dhigi doona qof awood badan oo fahamsan gamka nolosa oo aan si dhayal ah looga guulaysan karin haddaba kusoo dhawaada xalqadda koowaad ee sharxidda afartan iyo siddeedda xeer ee awooda xeerka koowaad ha u muujinin maamulahaaga inaad wax dheer tahay haddii aad rabtid inaad naftaada dhistid oo aad awood yeelatid weliga ha isku dayin inaad u muujiso qofka kaa sarreeya ama maamulahaaga shaqada inaad ka fiican tahay oo xirfadahaaga iyo awoodahaagana aad hortiisa kusoo bandhigto waxaa laga yaabaa inaad isleedahay maamulahaaga iska gad oo u muuji inaad aad u caqli badan tahay oo aad wax badan fahansan tahay laakiin waxaa dhici taas lidigeeda oo hadduu arko inaad aad isku muujinayso oo waxyaabo uusan aqoonn aad soo bandhigayso waxa uu dareemi ihaano wauna su haddaba qaanuunkan waxa uu ku leeyahay awoodda dhabta ah waxa ay tahay inaad u muujiso maamulahaaga inuu wax walba kaaga fiican yahay inuu kaa garaad badan yahay kaa cilmi badan yahay wax walba uu ku dheer yahay inaad u muujiso inuu yahay udub dhaxaadka meesha oo aan sinaba looga maarmin adiguna aad isaga ka hoosayso waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid taasi awood maaha oo waa dulinimo sideen qof nafteyda ugu dulayn waxaad ogaataa haddii aad leedahay ahdaaf waaweyn oo aad rabtid inaad xaqiijisid iyo mustaqbal aad rabtid inaad dhisatid inta aad heerka aad rabtid aad o aad naftaada ku tiirsanaanaysid inta badan qof baad ku hoos nooshahay oo maamule ku ah haddaba maxay ku tari inaad maamulahaaga isku dirto oo aad cadow ka dhigato adiga oo isleh soo jiido maamulahaaga kadibna halkii aad rajaynaysay in lagu dallaacsiiyo uu maamulahaagu il gooniya kuugu fiiriyo kana shaqeeyo sidii uu kaaga takhalusi lahaa u fikir si caqliyeysan oo inta aad ahdaaftaada ka xaqiijinayso oo aad isku filaanshiyo ka gaadaysid ha u muujinan maamulahaaga inaad wax dheer tahay si aada bannaan cidla ah aada ugu soo dhicin كالسوني حطافة صاحب بضاضة أو بروس زياد عدو وقف إيدي سن لحيد inta badan taariikhda waxaan ku aragnaa in khiyaanada ugu weyn ee boqorada loo geysto ay inta ugu badan uga timaado dadka ugu dhow oo aysan uga imanin cadow banaanka ah sababta oo ah cadowga dagaalka kugula jira waad garanaysaa oo marwalba heeganbaad ugu jirtaa laakiin aad bay u adag tahay inaad ka digtoonaatid khiyaanada kaaga imanaysaa kuwa kuugu dhow cadowgaaga halmar ka digtoonow saaxiibkaagana kun mar oo inta badan macluumaadka uu cadowgaagu kaa hayo mar walba way yar tahay waana sababta jawaasista loo adeegsado keliya si macluumaad dheeri ah agahelolaakiin macluumaadkaasu cadowgaagu habeen iyo maalin baraadinayo oo haddii uu helo la hubo inuu ku jabinayo saaxiibkaagu wuu og yahay oo wax walba oo kugu saabsan meelaha aad ku awood badan tahay meelaha aad ku daciifsan tahay iyo wax walba oo haddii la ogaado lagaa adkaan karo ayuu og yahay oo haddii aad isku dhacdaan amaba uu ku khiyaamo dhaawaca uu kuu geysan karo ma jiro cadow kuu geysan kara sidaas darteed weligaa qof ha isku wada daadinin la saaxiib dadka oo qofkaad rabtid soo dhoweyso laakiin weligaa qof sixad dhaaf ah ha ugu kalsoonaaninnoqoqof lehsio goo <melodicolo> haddii <melodicolo> aad rabtid inaad yeelatid awood waa qasab inaad noqotaa qof aan la qiyaasi karin talaabada xigta ee uu qaadi rabo lehna qorshayaal iyo ahdaaf u qarsoon oo adiga keliga uun aad og tahay sidoo kale xeerkan waxa uu ku leeyahay baro sidii aad uga faa-iidaysan lahayd cadowgaaga oo tusaale haddii aad tahay qof xil haya noocu rabo ha ahaadee shaqaalaysay qof cadowgaaga ahaan jiray sababta oo ah waxa uu isku dayay inuu hawsha u qabto sida ugu fiican si uu isugu kaamuujiyo waxa uuna noqon qof aad daacad kugu ah laakiin haddii aad saaxiibkaaga booska siisid su n uu kugu qabo awgeed ugu horrayn shaqada aad u xil saartay sida ay tahay uma qabanayo tan labaadna waxaaba laga yaabaa awoodda aasiisay inuu lidkaaga u adeegsado oo uuba adigii kugu soo kala fireeyo marka xeerkan waxa uu ku leeyahay hasiinin kalsooni xad dhaafah saaxiibadaada oo baro sidii aada uga faa'iidaysan lahayd cadowgaaga qorshayaasaada oo cidnaha la wadaagin talaabadaada xigta dadka qaar waa sida buug furan oo kale oo uu qof walba ahrin karo qorshayaashooda iyo wax walba oo ay rabaan inay qabtaanna dadka dhan ay og yihiin haddii aad dadkaas ku jirtid waxaad ogaataa inaad ka mid tahay dadka ay fududtahay in noloshooda si fudud loo xakameeyo haddii aadan rabin inaad dabinkaas ku dhacdo mar walba waxaad ahaataa qof dadku aysan filanaynin tallaabada uu qaadayo iyo xiliga uu qaadayo ahdaaftaada iyo waxyaabaha aad rabtid inaad qabatidna cidnaha la wadaaginsihoose una oggolow inay natiijadu hadasho mar walba oo ay dadku hayaan sirahaaga garanayaanna ahdaaftaada iyo qorshayaashaada waa mar walba oo ay fudud dahay in jillaafo lagu dhigo waxaadna noqon qof ay sahlan tahay in laga guulaysto laakiin haddii aad tahay sanduuqu fulan oo aysan cidna garanaynin tallaabadaada xigta ahdaaftaada iyo waxyaabaha aad damacsan tahayna ay ku qarsoon yihiin waxaad noqon qof awood leh oo aan si sahlan looga guulaysan karin xitaa dadka dhexdooda waxaad ku noqon qof heybad leh sidaa darteed qari qorshayaashaada oo cidnaha la wadaagin xeerka afaraad noqo qof ay aamusnaantiisu ka badan tahay hadalkiisa marka aan aragno qof hadal badan mar walba waad aragtay sheekaynaya oo aan afka isku qabanaynin mar walbana qoslaya kolkaaba qofkaas waxaan ka aaminaynaa inuu yahay qof fudfudud oo daciif ah oo aan lahayn shakhsiyad awood badan gudihiisuna uu maran yahay sababta oo ah weelka maran ayaa sameeya qaylada ugu badan laakiin taas ladigeeda haddii aan aragno qof aamusnaan badan oo ay yar tahay inaad aragtid isagoo hadlaya marka uu hadlayana keliya in yar hadla oo ku hadla hadal qiimo leh kolkaas baa maankeenna waxaa kusoo degdegayaa inuu qofkaas yahay qof shakhsiyad leh qiimo badan oo wax badan fahamsan sidoo kalena waxaan aaminaynaa inuu yahay qof miisaaman qadarin iyo ixtiraam ayaana u muujinaynaa oo kuma degdegayno waxaa jirta odhaah ah hadal aad ku hadashay waxaa laga yaabaa inaad ka shallaysid oo aad tidhaahid maxaa saas u idhi laakiin aamusid aad aamustay weligaa kama shallaayaysid darteed noqo qof ay aamusnaantiisu ka badan tahay hadalkiisa mar walba oo ay badan tahay aamusnaantaadu waa mar walba oo lagaa aamino inaad tahay qof guda ballaarhan waxyaabo badanna ay u qarsoon yihiin dadkuna way ku ixtiraamayaan mana jirayso cid kugu soo degdegaysa oo ku dhayelsanaysa marka aad tahay qof aamusnaan badan markuu hadlayana adeegsado kelmado gaagaaban haddii su'aal la weydiiyana jawaab kooban ka bixiya waxaad u muuqan inaad tahay qof ilaa xad caqli badan wax badanna fahansan dadka dhanna waxay isku dayayaan inaysan cadow kaadhiganin ma oga waxaa kuu qarsoonaya awoodahaaga khaaska ah mar walba waxaad u muuqan qof awood leh hadal walba oo aad tiraahinna dadka agtooda qiimo ayuu ka yeelan sidaa darteed noqo qof ay aamusnaantiisu ka badan tahay hadalkiisa xeerka shanaad ilaali sumcadaada sumcaddaadu waa udub dhaxaadka awooddaada waa shayga ugu muhiimsan eh haddii aad rabtid inaad awood yeelatid ay qasabka tahay inaad xitaa dhiiggaaga u hurto sidii aad u ilaashan lahayd mar haddii ay sumcadaadu xumaato way ku dhammaatay awooddaadu dhulka ayay geli waxaadna noqon qof daciif ah mana jirayso o cid ku ixtiraamaysa ugu horayn si bulshada aad ku dhex nooshahay aad uga noqotid qof muuqda oo awood leh waxaa qasab ah inaad bulshada agteeda ka samaysatid sumcad sida inaad noqotid qof deeqsiya runshaegba aqliiyo aqoon badan dadka kaalmeeya kadibna sumcadaas aad samaysatay ayaa ka dhigay shakhsiyadaada shakhsiyad ay dadku ixtiraamaan u qadariyaan haddaba waxaa qasab ah inaad ilaashatid sumcadaada sababta oo ah sumcaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsan e ay tahay inaad ilaashatid haddii sumcadaadu lunto dadku kuma ixtiraamayaan ha samaynin waxyaaba hoos u dhigaya magacaaga sida inaad ku hadashid eryamaala yacni ah dadka dhexdooda samayso ficila aan haboonayn haddii aad rabtid inaad dadka dhexdooda ku yeelatid awood waa inaad kor u qaadaa sumcadaada waxaana la dhahaa hadii aad rabtid a adawgaaga ka guulaysatid ugu horrayn sumcaddiisa burburi oo dhulka la jar mar haddii ay sumcaddiisu dhulka gasho uma baahnaa inaad la dagaalanto oo sidaas ayaad ba uga guulaysatay wax walba oo aad haysatid ku difaac sumcaddaada xidnana ha u oggolaanin inay magacaaga wasakhayso dadku keliya waxay qofka ku xukumaan waxa ay ka arkaan oo si walba oo aad u tahay qof caqli badan haddii aad muujin weydid caqli badnaantaada dadka agtooda waxaad ka ahaani uun qof caadiya si walba oo aad u tahay qof xirfad gooniya u yaqaana si heer sare ah haddii aad soo bandhigi weydid dadka agtooda waxaad uun ka ahaani qof dadkaas caadiga ah lamid ah sidaas darteed tooshashka isku soo jeedi muuji awoodahaaga iyo wax walba oo aad dadka dheer tahay meel walba ka sheeg waxa aad ku fiican tahay nabi yuusuf markii uu boqorka masar usheegay inay abaar adag waxau u raaciyey shaqadaa si fiicanbaaugasoo bixi karayngadhbhaceeb ma ah inaad muujisid awoodaha uu ilaaakugu aaaaaakasheeka nimcooyinka u rabigakugu aladayayuuahadiiaad ismuujin weydid oo aad tooshashka iskusoo adin weydid waxaad ku noolaan nolol caadi ah adiga iyo awoodahaaga iyo waxyaabaha aad ku fiican tahay oo dhana qabriganbaad isla glaysaanaqo marayomaxay wadada oo dhan jaam u noqota dadka oo dhan iyagoo qadarinayana ay sawirro ula galaan waxbaynama dheera keliya waa dad ka dhex muuqday dadka oo tooshka isku soo aadiyey qasab maaha inaad sidooda dhanka xun ka isticmaashid laakiin waxaad ogaataa haddii aad ismuujin weydid inay hirarka socdaa ku aasayaan xeerka toddobaad dadka kale ha kuu qabtaan shaqada adiguna maamuus ka qaado oo u muuqo inaad tahay qofka shaqada qabtay dabcan ka khayrudiin ahaan qodobkan kuma raacsani oo akhlaaqda suuban ayay kasoo horjeedaa inaad dadka kale shaqadooda xadid laakiin waxaan usoo bandhigaynaa si aad uga digtoonaatid si aan adiga lagugu fulinin qodobkan oo shaqo aad qabatay uusan maamuuskeeda qof kale u helin xeerkan waxa uu ku leeyahay baro sidii aad howlahaaga qaar ugu dhiibi lahayd dad kale oo badelkaaga inta hawshaas iyagu ay ku qabtaan adiguna aad u muuqatid qofkii hawsha qabtay susaale yutuberska badanaa waxaa laga yaabaa inuu skribtiga qof usoo qoray muuqaalkana uu qof ka duubay ku kalena hidgareeyey saasoo ay tahayna magaca waxaa ku hela uun hal qof xitaa filmada waa sidaasoo kale intaas oo qof ayaa daaha gadaashiisa ka shaqaysa haddana dhowr qof umbaa magaca ku yeelata marka xeerkan xeelad kale ayaan u adeegsan karnaa oo howlaheenna qaar dad kale ayaan u xilsaaran karnaa sidii aan ku soo xusnay buugga idhad frog markii aan howlaha kala qaybinayna oo kale oo tusaale haddii aad suuqa wax uga baahan tahay inaad kasoo gadatid oo uu qof asxaabtaada ka mida suuqa joogo intii uu wakhti badan kaa bixi lahaa saaxiibkaaga u dirso inuu hawshaas kuu soo qabto sidaas wauguwatibadanoaad wax badan kuabsan kartid xeerka sideedaad cadowgaaga ku qasab inuu ka tanaasulo qorshayaashiisa marar badan uma baahnid inaad weerarka adigu bilowdid si aad awood u yeelatid laakiin taas lidigeeda waxaad awooddaa inaad cadowgaaga dabin u dhigtid si uu isagu dagaalka u bilaabo marka dagaal aad adigu hore usii qorshaysay uu isagu bilaabana waxaa kuu fudud inaad cadowgaaga si fudud u jabiso sidaa darteed qaanuunkan waxa uu ku leeyahay cadowgaaga ku qasab inuu ka tanaasulo qorshayaahii inuu sameeyo waxaad adigu doonaysid waxaad usoo bandhigtaa laba doorasho oo labadaba ay adigu dantu kuugu jirto haddii aan si kale u dhahno tusaale haddii aad rabtid inay ilmahaagu seexdaan saddex saac usoo bandhig laba doorasho oo dheh kala dooro ma waxaad seexan labada mise waxaad seexan saddexda dabcan waxa uu dooran saddex saac oo waxa uu aamini inuu hal saac dib u dhigtay laakiin adigu waa sidii aad rabtay haddaba xeeladan u isticmaal si aad cadowgaaga ugu qasabtid inuu sameeyo waxa aad adigu rabtid adiga oo ku qasbaya inuu ka tanaasulo qorshayaashiisa ficiladaada ee ha ku guulaysann hadalladaada awoodda dhabta ah ma aha inaad hadal ku guulaysatid ee awoodda dhabta ah waa inaad ficilladaada ku guulaysatid oo tusaale dad waxaa jira had iyo jeer ka sheekeynaya wixii ay samayn lahaayeen sidan ayaan samayn sidan ayaan samayn haddana waxaa laga yaabaa inaysan fulinin oo aysan qabaneen wixii ay ka sheekeynayeen halka kuwa kale aada arkaynin iyagoo ka sheekeynaya waxa ay rabaan inay qabtaan haddana la arko un iyagoo xaqiijinaya guulo badan labadaas qof ma noqonayaan isku haybad oo mar walba waxa awood iyo maamuus badan qofka ay ficiladiisu a marar badan waxaa dhacda inaan galno doodo oo wax la isku qabsado qof walbaana uu soo bandhigo fikirkiisa isaga oo raba inuu muujiyo inuu fikirkiisu sax yahay kuna dadaalaya sidii uu dooddaa ugu guulaysan lahaa in badanoo inaga mid a waxaan aaminsannahay in haddii aan doodaa ku guulaysanno aan muujinnay awooddeenna iyo inaan wax dheernahay qofkaa nala doodaya laakiin ma ogid in ficilkaagaas awgeed awooddaadu hoosu dhacayso oo ugu horrayn qof isku kalsoon oo hubo waxa uu ka hadlayo inta badan maba doodo xitaa haddii uu dood galana kuma sii dheeraado ilaa waxa uu isku hubaa waxa uue

xeerka tobanaad ka fogow dadka niyad jabka faafiya asxaabtaada iyo dadka aad soo dhoweysatid waa un laba nooc midkood ama waa kuwa ku niyad jabinaya oo marka aad ag joogtid dareenkaaga farxadda hoosu dhigaya mar walbana ah kuwa murugaysan oo niyad jabsan adigana ku niyad jebinaya ama waa kuwa ku dhiirigelinaya oo aad agjoogooda aad cilmi iyo mustaqbal dhisid ka faa-iidaysid marka qaacidadan waxa ay ku leedahay dareemuhu waa sida cudurrada faafia ee lakala qaado oo kale oo haddii dadka kuu dhow ay yihiin kuwa niyad jab badan adna sidooda oo kale ayaad noqon kafogow dadka niyad jabsan dadkana niyad jabiya ee mar walba dhaha sidan lama samayn karo iyo waxyaabo lamida kana samaysan caajis oo aan noloshooda waxba u qabsanin la saaxiib dad mustaqbalkooda ka fikiraya markaad la sheekaysanaysidna ku dhiirigelinaya oo aad agtooda ku dareemaysid dareen farxad leh haddii aad rabtid inaad noqotid qof awood badan waxaa qasab ah inaad baratid sidii aad xidhiidhada ugu jar lahayd saaxiibada sumaysan si aysan kuu sumaynin xitaa saaxiibkaaga kugu dhow haddaad dareemtid inuu ka mid yahay kuwaasaan soo sheegnay waa inaad xiriirka u jartaadi kae dayuu kaa hor istaagay si toos ah amaba si aan toos ahayn marar badan inta aan qalbiyada cid kale ilaalinayno ayaa nolosheenna god mugdi ah ku ridnaa oo waxyaabo badan oo aan samayn lahayn waxaan u deynaa armo qof hebelkaa xumaada iyo waxyaabo lamid a dabcan way fiican tahay inaad noqotid qof dadka u fiican laakiin waa dullinimo inaad noqotid qof aad u fiican weligaa ha isku dayen inaad noqotid qof aad u fiican oo dadka oo dhan ula wada dhaqmaa si qurux badan sababta oo ah dadku way iska jecel yihiin inay ku shaqaystaan dadka aadka u wanaagsan mel iskaga kaadirsan adigoo laga yaabo inaad hawl haysato maya ma dhihi kartid adigoo qofka qalbigiisa ilaalinaya saaxiibka ba ku dhihi kaale meelrwaadna iska raaci lan waxaa tahay qof aad u wanaagsan oo dadka qalbiyadooda ilaaliye inta aad sidaas ku jirtid weligaa ma yeelanaysid shaqhsiyad awood badan mana xaqiijin kartid ahdaaftaada sidaas darteed waa inaad mararka qaar dhihi kartaa maya waan mashquulsanahay waa inaad leedahay woodad xiriirka ugu jari kartid dadka aad u aragtid inay noloshaada dhanka xun usii jiidayaan oo ay noloshaada god mugdi ah ku ridayaan uma qalanto inaad isku dulaysid ugu horayn naftaada meel kasoo saar markaasaa dadka wax u qaban karta oo tiisa daryeela tu kale ku daraadnoqo lagu tiirsane ee ha noqonayn ku tiirsane qaanuukan waxa uu kuleeyahay si aad u noqotid qof leh shaqsiyad awood badan waxaa qasab ah inaad ka baxdid marxalada aad qof kale ku tiirsan tahay intaad qof kale ku hosnooshahay qofku rabaha ahaade ma yeelin kartid awooda aad rabtid inaad yeelatid waa inaad noqotaa ugu horayn qof naftiisa ku tiirsan dabcan inaad naftaada ku tiirsanaatanahan waxaad u baahan tahay inaad waqhti badan gelisaa sidii aad naftaada meel uga soo saari lahayd markaas kadibna waa inaad noqotaa qof ay dadku ku tiirsan yihiin qof ay dadku mar walba u baahan yihiin oo booskaaga uusan jirin qof buuxin kara inta aad ku jirtid marxalada dhalinyarnimadana si aad u noqotid qof mar walba loo baahan yahay laguna tiirsan yahay ugu horeyn waa inaad mas-uuliyadda naftaada adigu qaadaa tan labaadna waa inaad barataa xirfado badan oo haddii la dhaho waxaasyaa samayn karaa in adi lagusoo xasuusto haddii waxaa laysan loo baahda in la hagaajiyo oo kale in adiga laguso inaad noqotid qof ay dadku mar walba u baahan yihiin mar haddii aad noqotid qof ay dadku ku tiirsan yihiinna waxaa noqon qof hadalkiisa la ixtiraamo bulshadana awood ku dhex leh marxalad zaan aa noolnahayna runtii waa marxalad qofkai si fiican uga faa'iidaystaa wakhtigiisa oo u fikiraa si caqliyeysan waa wakhti ay fudud tahay ahdaaf walba oo aad rabtid inaad noloshaa ka gaadid aad gaadi kartid haddii aad rabtid inaad cilmi gooni ah si heer sare ah u baratid adigoon hal doolar kaa bixin ayaa si profeshonaal ah u baran karta haddii aad rabtid inaad baratid xirfad gooni ahna waxaad heli kartaa kuma n muuqaal oo bilaash ah oo aad si heer sare ah wax uga baran kartid waa wakhti ay dhalinta oo dhan waxyaabo maalaayacni ah ku mashquulsan yihiin oo si fudud ayaad uga dhex muuqan kartaa dhallinta maanta keliya waxaad u baahan tahay inaad ahdaaf iyo qorshayaal dhab ah dejisatid kadibna wakhtigii aad tigtok iyo dad maalaayacni ah oo aan naftaada waxba kusoo kordhinaynaa daawan lahayd qolkaaga hoosta kasoo xiro oo ka faa'iidaysto nimcadan uu ilaahay kugu deeqay oo maanta internet iyo mobiil keliya haddaad haysatid waxaad samayn kartaa mucjisooyin keliya u fikirsi caqliyeysan waqtigaagana ku bixi wax ku anfacaya ilaahayna tala saaro kadibna intii aad qof kale ku hos noolaan lahayd oo aad ahaan lahayd ku tiirsane adigu noqo lagu tiirsaneigauqari xumantd qof walba oo inaga mid ah waxaa ka dhaca gefaf oo qof walba wuu khaldamaa laakiin way kala duwan yihiin khaladaadka aad si hoose u geshid ee aad keliga uun og tahay iyo khaladaadka aad dadka hortooda ku geshid oo khaladaadka iyo dembiyada aad keliga uun og tahay adiga iyo ilaahay bay idiin dhexaysaau a amabaa dembi ku jira arrintaas waxaa laga yaabaa inay burburiso sumcaddaada mar hadday sumcadaadu dhulka gashana inaad dadka dhexdooda awood ku yeelata iska daaye waxaad noqon qof ay dadku yasaan sidaas darteed qaanuunkan waxa uu kuleeyahay si walba oo aad khalad u gashid waad ilowsiin kartaa dadka adiga uu adeegsanaya xeelada ah ficladaada wanaagsan ku qari xumaantaada oo haddii aad noqotid qof runshaeg badan dadka caawiya geesi ah oo masaakiinta difaaca ilmaha u naxariista haddii uu jiro qof baahan noqdo qofka ugu horeeya ee caawiyo qofkaas ilaahay ku xiran oo saaadii haddii aad dabeecadahaas ku suntanaatid muddo kooban gudahee dadku way iloobayaan xumaantaadii hore awooddaadiina tartiib tartiibbay usoo laaban dadka dhexdoodana mar kale ayaa sumcad ku yeelan qof walbaa oo naga mid ah waxauu leeyahay caadooyin xunxun oo marar badan nagu hor istaagaa inaan nolosheenna wax u qabsanno adduunkan ma jiro qof ceebka saliim ah qof walbaa dembi gu galaa ma aha wax adiga keligaa kugu kooban oo qof walba waxaa jira caadooyin ku hortaagan xaqiijinta ahdaaftiisa dad caadooyinka xunxun ayaa caqabad ku ah kuwa mobilka iyo social miidiyaha ayaa caqabad ku ah kuwa kale caajis iyo dibudhigis ayaa caqabad ku ah laakiin midda laysku dhaafay ayaa ah sidii aad uga guulaysan lahayd caadooyinkaas oo si walba oo aad caadooyin xun ugu dhacdid ha isdhiibin oo haniyad jabin bini aadam ayaa tahay qof walbana waa uu khaldamaa laakiin waxa ugu fiican kuwa khalidaadkooda ka soo laabta marka si walba oo aad dembi ugu dhacdid goonidaada amaba dadka hortooda ugu horayn dembigaas ka toobadkeen kadibna xeeladaas adeegso oo ficiladaada wanaagsan ku qari xumaantaada xeerkaa saddex iyo tobnaad haddii aad qof kaalmo uga baahatid ha uga sheekaynin baahiyahaaga ee uga sheekaa isaga faa'iidada ugu jirta si walba oo aad u tahay qof awood badan oo isku tiirsan haddana marar badan waxaa dhici inaad qof u baahatid oo adduunkan ma jiro qof dadka dhanka maarmaa oo qof walba qofka kale ayuu u baahan yahay sidaa darteed markaa arrabtid inaad qof ka delbatid inuu ku caawiyo diirada ha saarin baahiyahaaga oo ha dhihin waxan iyo waxan ayaan u baahanahay ee sidaa darteed i caawi taas lidigeeda usoo bandhig waxa uu isagu ka faa-iidayo inuu ku caawiyo amaba faa'iidada ugu jirta kaalmada uu kuusoo fidinayo si walba oo aad u tahay qof baahan weliga baahiyahaaga ha usoo bandhigin dadkamaaayeelay du si walba oo aad u awood badan tahay haddii aad baahiyahaaga usoo bandhigatid waxay kuu arkayaan qof daciif ah oo bila xiilad ah oo aan waxba qabsan karin waxayna kugu eegayaan eegmo liidnaan ah sidaas darteed baahiyahaaga keliya ilaahay u bandhigo haddii aad ku qasbanatid inaad qof kaalmo ka dalbatidna uga dalbo kaalmadaasi caqligaysan adiga oo aan baahiyahaaga usoo bandhigaynin iskuna muujinaynin inaad tahay qof daciif ah qof walba oo inaga mid ah waa danayste oo qof walba dantiisa umbuu egta waxaa laga yaabaa inaad hadalkaas la yaaban tahay laakiin meel dhow aan kaaga soo qabto tusaale markii idinkoo badan aad gashaan sawir loo dhan yahay marka aad sawirkaa fiirinayso marka ugu horraysa halked fiirisaa ma dadka kale ayaad fiirisaa mise adiga is fiiriya dabcan adiga is fiirin oo dadka kale maxa iga gala baad leedahay haddii aad adigu qurux badan tahayna sawirku uu qurxan yahay haddii aad adigu foolxun tahayna sawirku uu foolxun yahay sababtu maxay tahay marka qof walba dantiisa ayuu wax walba ka hormariya sidaas darteed qofka aad wax weydiisanaysid haddii aad uga sheekaysid faa'iidada uu helayo iyo waxyaabahaa sidoo kale aad adiguna u qaban kartid haddii uu ku caawiyo haddii adigoon iskudulay aad u muujisid inaad wax u taraysid oo caawinta uu ku caawiyey aysan cillo dhacaynin waxa uu ku caawin isagu xamaasadaysan oo weliba ku faraxsan inuu ku caawiyo adiguna laba shimbir baad hal dhagax ku dili kaalmadiina waad heshay baahiyahaagana maada soo bandhigin oo cidnaa maada isu dulaynin xeerka afaryo tobnaad isu muuji sida saaxiib una shaqee sida jaasuus haddii aad tahay qof leh ahdaaf waaweyn oo meelo sarsare hiigsanaya waxaan shaki ku jirin inaad cadow badan yeelanayso sidaa darteed si aad cadowgaaga tallaabo uga horayso waaaqasab ahinaadmaclumaad sidaa darteed qoraagu waxa uu kuleeyahay u shaqay sida jaajuuska oo kale oo isku day inaad ogaatid meelaha uu cadowgaagu ku daciifsan yahay iyo meelaha uu ku awood badan yahay iyo tallaabada xigta ee uu qaadi rabo oo marwalba oo aad ka macluumaad badan tahay waa marwalba oo aad ka awood badan tahay mar walbana tallaabo ayaad ka horrayn oo kulama tartami karo sidaas darteed ayay dowladaha jawaasista xooggan lahi ay uga awood badan yihiin dowladaha kale ee aan jawaasista xoogan lahayn marwalba oo aad cadowgaaga kahayso macluumaad badan garanayso tallaabada xigta ee uu qaadirao iyo meelaha uu ku daciifsan yahay waxaa cadowgaaga ku adkaan inuu ku jabiyo taas lidigeedana ha u ogolaanin cadowgaaga inuu helo macluumaad dheeri ah oo adiga iyo ahdaaftaada ku saabsan mar walba waa inaad ahaataa qof uu mugdi ku hareeraysan yahay oo aan wax badan laga garanaynin tallaabada xigta ee aad qaadi rabtidna aysan cidna sii qiyaasi karin eerkahayobanaad caowgaagadhulka lain qaanuunkan waa mid ka mid a qawaaniinta doodaha badandheliyey ee ku jira buugan si kooban qaanuunkan waxa uu kuleeyahay cadowga loolanka kugula jira ee dagaalka iyo tartanku uu idinka dhexeeyo hadafkaagu keliya yuusan noqonin inaad cadowgaaga ka adkaato oo aad ka guulaysatid ee cagta mari oo dhulka lasin sababta oo ah haddii aad sidaa yeeli weydid cadowgaagu mar labaad ayuu isa soo arruursan dagaal hor leh ayuuna kugu soo qaaday isaga oo intii hore ka awood badan marka si aysan sidaasi u dhicin aa inaa dulka lasinta awooddiisana aad wiiqda dagaalka iyo loolanka aad ku jirtid noocu rabo ha ahaadee weligaa cadow aad ka guulaysatay ha u oggolaanin inuu soo kabto mar haddii uu soo kabtana waxaad ogaataa inuu kugu soo wajahan yahay dagaal ka adag kii hore sababta oo ah waxa uu ka shaqayn sidii uu kaaga aargudan lahaa habeen iyo maalinna waxa uu qorshayn sidii uu dhulka kugu jiidi lahaa haddii uu kaa adkaadana kuuma naxariisanayo sababta oo ah jabkii iyo dharbaaxadii aad u geysatay ayuu weli niyadda ku hayaa sidaas darteed ayuu robert greenqoraagabgan hay dhulka lasin oo cagta mari cadowgaaga inta aysan iyagu dhulka kula sinin qaanuunkan waxa uu u yar muuqdaa inuu keliya ku dabaqmayo dagaalada laakiin majaal kasta oo aad noloshaan kaga jirto waad u adeegsan karta oo sida aan horey u soo sheegnayba qof walba oo ahdaaf waaweyn u socda xaqiijintooda laasim waxa uu yeelan cadow badan haddaba cadowgaaga marnaba ha siinin fursad uu kaaga sare maro aqoontaada iyo xirfadahaaga mar walba horumari oo mar walba ahaw kan gacanta sarreeya aqoon xirfad iyo awood ahaanba oo haddii ay cadowgaagu kaa kor maraan waisud sidii ay dhulkaa kuula simi lahaayeen sidaas darteed ayuu robert green kuu leeyahay mar walba waa inaad ahaataa qof ilaa xad digtoon waa inaad ka sii gaashaamataa cadowgaaga oo aada siinin fursad uu kaaga sara maro ha noqonin qof mar walbaa la heli karo haddii aad tahay qof mar walba oo loo baahdo la heli karo mar walba jooga oo dadka ku dhex jira qof kasta oo kusoo raadiyana oo si fudud ku heli karo waxaa hoos u dhici qiimaha iyo qadarinta aad dadka agtooda ka leedahay sidaas darteed waxaad noqotaa qof qarsoon oo aan si fudud lagu heli karin oo mar walba oo badeecaddu ay aad u taallo suuqa waxaa hoosu dhaca qiimaheeda balse haddii ay yaraato oo ay naadir noqoto waxaa kor u kaca qiimaheeda oo qaali bay noqotaa waana sababta uu dhaymanku qaaliga u yahay maxaa yeela naadir oo qof walba ma heli karo mar haddii aad noqotid qof si fudud loo heli karo waxaa hoos u dhici qiimaha aad bulshada ku dhex leedahay balse haddii aad noqotid qof aan si dhayal ah loo heli karin oo goobaha lagu sheekaysto iyo meelaha ay bulshadu ku badan tahay aan lagu arag waa mar walba oo ay dadku ku arkaan inaad tahay qof qiimo badan sababta oo ah ma qiyaasi karaan inta aad ka maqan tahay ahdaafta iyo qorshayaasha aad sida hoose uga shaqaynaysid dabcan markaan sidaas leenahay kama dhigna inaad dadka iska sarraysiiso amaba aad dadka oo dhan ka hijroto oo aad cidna salaanta ka qaadin haddii aad sidaa samaysid inaad awood yeelatid iska daaye waxa hoos u dhici shaksiyaddaada iyo haybadda aad bulshada ku dhex leedahay laakiin midda aan ka hadlayno ayaa ah inaad garanayso marka aad insixaab iyo gadaal ugurasho aad samaynayso iyo marka kale oo inta ay lamahuraanka tahay mooye inta kale isku hareeree mugdi oo noqo qof maqnaanshihiisu badan yahay oo aan si fudud lagu heli karin noqo qof aan ficiladiisa lasii qiyaasi karin dadku ilaa xad aad bay uga cabsadaan qofka aysan sii qiyaasi karin ficiladiisa tusaale adigoo waddada maraya haddii uu kaa hor yimaado qof waalan oo gacanta dhagax ku wata aad baad uga cabsan ilaa inta aad ka dhaafaysana digtooni baad ku jiri ilaan ma qiyaasi kartid waxa uu kugu samaynayo dhagaxa muu kugu dhufan mise uuiska kaa ag mari adigoo caqligaagu kun su-aalis weydiinayo oo digtoonni ku jira ayaad ag mari taas lidigeeda dadku kama cabsadaan oo dan kama galaan qofka ay ficilladiisa sii qiyaasi karaan adigoo waddada maraya haddii uu kaa soo horbaxo qof caadiya oo iska labisan oo waddadaaska maraya kama cabsanaysid oo dan kama gelaysid ilan ficilkiisa waad sii garanaysaa waadna og tahay waxa uu samayn doono oo ah inuu iska kaa ag mari doono haddaba sidaasi lamid a waxaad noqotaa qof aan tasarrufaadkiisa jawaabcelintiisa iyo qaabdhaqankiisaba aan lasii qiyaasi karin mar walba ahaw qof daahsoon aamusnaan badan garanaya tallaabada xigta ee uu qaadi rabo ka taxadara falcelintiisa oo qof walba siiya jawaab celinta ku habboon qofna aanu oggolaanin inuu si fudud kaaga tallaabsado aana noqon in qof la sii qiyaasi karo ficilladiisa iyo tallaabada xigta ee uu qaadi rabo madaxweynaha waqooyiga kuuriya ee kim jon-un maxay inta badan dowladaha caalamka ugu waaweyna ay uga baqaan sababta oo ah waa qof aan la sii qiyaasi karin waxa uu samaynayo waa nin qamarji ah oo wax uu doono ayuu iska samayn xidnana masii qiyaasi karto ficilladiisa hadda ka hor baa mar waxa uu sameeyey inta uu isqariyey ayuu caalamka oo dhan ka dhaadhiciyey inuu dhintay muddo ayuu saaxada ka maqnaa caalamka oo dhanna waxa loo malaynayay inuu dhintay ninkii la moodayay inuu dhintay ba hal mar soo baxay oo qorshihiisuba waxa uu ahaa inuu fiiriyo kuwa isku dayi doonaa inay xilka xoog ku qabsadaan kadibna markii uu soo baxay ayuu dhammaantood laayay sidoo kale waxaa la sheegaa in shir uu ku jiray nin ka mid ah dadkii shirka fadhiyey uu yar lulmooday kadibna inta uu soo qabtay ayuu dilay isaga oo leh shir aan fadhiyo sideed ugu dhex lulmoon karta taasoo ka dhigtay cunuggan dhinacyada diiran inay dadku aad uga baqaan dadkuna qof walba oo aysan ficiladiisa sii qiyaasi karin sidaas ayay uga baqaan xeerka bayoideedaad ha noqonin gooni usocod oo ha iska dhex saarin dadka qoraagu waxa uu leeyahay adduunkan gudihiisa waxaa ka socdaa loolan aad u adag loolankaasna kuma guulaysan karo qof dadka iska dhex saara oo gooni usocod ah amaba ah qof muncazil ah oo qol unku xidhan oo haddii aad rabtid inaad cagta saartid wadada awoodda waxaad u baahan tahay inaad noqotid qof haya macluumaad badan oo waxaa hareerahaaga ka dhacayana aad si dhow ula socotid hadii aadaa dadka kudhex jirinna ma helysid maclumaadkaasqooii horewaankusooheegnainootio oo qof walba oo kusoo raadiyana uusan dhayal kuugu heli karin laakiin taasi kama dhigna inaad si toos ah dadka uga go'do oo aad noqotid gooni usocod oo waxaad u baahan tahay inaad ogaatid cadowgaagu dhagarta ay kuu maleegayaan haddii aadaad dadka ku dhex jirinna dhagarta ay cadowgaagu kuu maleegayaan ma ogaan kartid sidaas darteed waa inaad dadka dhex gasha yeelataa cilaaqaad badan oo aad dad badan barataa majaal kastana aad isku daydaa inaad ugu yaraan qofka la saaxiibto oo mar walba oo aad noqotid qof cilaaqaad badan oo ay dad badan ku hareeraysan yihiin waxa badan helidda aad helayso xogo badan mar walba oaad adiga marwalbagacansarendadka ugu awooda badan adduunkan waa dadka hayo xogo iyo macluumaad aad u badan si dhowna ula socda dhacdooyinka agtooda ka dhacaya wax badanna akhriya mar walbana isku daya inay kor u qaadaan keedkooda aqoonta qofku mar walba uu aqoon iyo xogo iyo macluumaad u ku dheer yahay waa uu ka awood badanyahay sidaas darteed xeerkan waxa uu kuleeyahay ha noqonin gooni usocod muncazil ah ee noqo qof si dhow ula socda waaqica uu nool yahay iyo waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya samayso cilaaqaad badan oo iskuday inaad majaal kastasa ku yeelato mar walbana kor u qaad aqoontaada iyo wacyigaaga xeerka sagaaliya tobnaad kala baro dadka si aadan ugu khaldamin shakhsiga khaladka ah inaad kala baratid dadka aad la tacaamulaysid iyo dabcigooda waa mid ka mid a xeerarka ugu muhiimsan ee awoodda dadka aad la tacaamulaysid iskuwada mid maaha qof walbana dabci gooniya ayuu leeyahay oo iskuwada si ugama falcelinayaan qorshayaashaada sidaas darteed waa inaad barataa habkii aad u kala sooci lahayd dadka si aadan ugu khaldamin shakhsiga haladka ah wakhtiga khaladka ah xeerkan waxa uu si fiican kaaga saacidi sidii aad u dooran lahayd cadowga saxda ah ooa gahan cadow aadkaaga awood badan amaba mid aadkaaga hooseeya oo adiga awooddaadu maalinba meel bay maraysaa ka waran haddii adiga oo aan awood kugu filan lahayn aad dagaal la geshid qof aadkaaga awood badan dabcan dagaalkaas waad ku jabi haddaba ay si aysan sidaas kugu dhicin waa inaad barataa sidii aad dadka u kala sooci lahayd sidoo kalena waa inaad si fiican u daraasaysaa cadowgaaga oo aad si fiican u barato meelaha uu ku awood badan yahay meelaha uu ku daciifsanyahay iyo sidoo kale wakhtiga ku haboon ee aad waajahayso sidoo kale xeerkaan keliya kumadabaqmayo caowgaagaesidooae waa inaad kala barataa qofka aad soo dhowaysanaysid ee aad saaxiibkaa ka dhiganaysid iyo qofka kale oo waxaa laga yaabaa inaad qof khaldan soo dhowaysatid kadibna uu dhabarka kaa toogto mar walbana dharbaaxada uu cadowgaagu kuu geysan karo waxaa ka awood badan tan saaxiibka sidaas darteed waa inaad si fiican u daraasaysaa dadka oo aad kala barataa dabcigooda qofka aad soo dhowaysanaysid ee aad saaxiibkaa ka dhiganaysid iyo cadowgaaga dhabta ahna waa inaad barataa sidii aad u kala saari lahayd xeerka labaatanaad weligaa cid kale ha u noqonin dameeridhaan raacday qaanuunkan waxa uu ku leeyahay weligaa ha dhinac qaadanin oo cid kale ha ku dabafaylin hana noqonin dameeridhaan raacday qofku waxa uu wax noqdaa oo uu awood yeeshaa marka uu xor yahay naftiisana ku tiirsan yahay oo cid dibadda ahi aysan la maamulaynin naftiisa laakiin haddii aada xor ahayn waxay ka dhigan tahay waxaa hogaanka ku haya cid kale inta ay cid kale hoggaanka ku haysanaa inaad awood yeelatid iska daaya weligaa meel iskama soo saaraysid dalkeenna soomaaliya muxuu meelna la gaari laayahayinabadan

dabcan asbaabta ugu muhiimsan ee arrinkaas sababta u ah waa ciidamada iyo dowladaha shisheeye ee dalkeenna gacanta kula jira dad baa u maleeya inaan xor nahay xorriyad halkii taallaa marba haddiina la maamulayo oo aanaan go'aamadeenna u madax banaanayn sidaassi lamid a haddii aad cid kale ku tiirsan tahay oo hogaanka lagu hayo weligaa tiihi iyo iskadabooreegunbaad ku jiri wax horumar ahna ma samaynaysid sidaas darteed xeerkan waxa uu ku leeyahay weligaa cid kale ha u noqonin dameeridhaan raacday hogaanka noloshaadana adigu gacanta ku dhig mar walbana ahaw qof xor ah jismi ahaan iyo caqli ahaanba qarka ahna ha usacabatumin oo loolanka adduunkan ka socdaa keliya waxa hormuudka ah dadka xorta ah xoriyadda ugu muhiimsanna waa xorriyada maskaxda oo haddii maskax ahaan lagu gumaysanayo si walba oo aad xor u tahay waxaad uun ahaan damiridhaan raacday cidnaha uu ogolaanin inay maskaxdaada maamusho ciddaa keliya ee aad si toos ah uga amar qaadanayso ha noqdo allaweyne subxaanahu watacaala wixii kasoo hadhaa waa bashar kulamida oo aan waxba ku dheerayn sidaas darteed uma qalmo qof biniaadam ah inaad isku dulayso marwalbakudadaal inaad xor ahaato marwalba kor uqaad wacyigaaga xeerka labaatan iyo koowaad mararka qaar ciyaar kaalinta doqonnimada dabcan ma jiro qof inaga mid a oo jecel inuu u muuqdo doqon dadkuna ay u arkaan inuu ka garaad hooseeyo laakiin robert green qoraaga buuggu waxa uu ku leeyahay caqli badnaanta dhabta ah waa inaad cadowgaaga u muujisaa inuu kaa caqli badan yahay weliba inuu aad kaaga caqli badan yahay haddii cadowgaaga iyo dadka loolanka kugula jira ay u arkaan inaad ka doqonsan tahay ma filayaan inaad ka guulaysan kartid taas lidigeedana qorshayaasha aad sida hoose u wadatid ma dareemayaan ilan caqliba kuguma tuhmayaane aamusnaan u fuli qorshayaashaada natiijada uuna madax wareera ku noqoto dhiggaaga in badan oo oh, inaga mida ahdaafta waaweyn ay kadhex guuxaysa sababta ugu badan ee ay u xaqiijin waayaan ayaa waxa ay tahay sheegsheegista oo qof walba cadow iyo saaxiib hadday og yihiin tallaabadaada xigta ma arki waayeysid cidku carqaladaysa oo isku dayda inay ka hor istaagto xaqiijinta ahdaaftaada sidaa darteed intaaad ahdaaftaada ka gaadayso u muuji dhigaaga inaad ka doqonsan tahay oo aada wax hadaf ah ba lahayn xiyaar kaalinta doqonimada si hoose u dadaal hana arkaanu natiijada isku mid maaha qof ahdaaftiisa qorshayaashiisa iyo wax walba oo uu damacsanyahay ay dadko dhan wada og yihiin iyo qof si hoose u dadaala ahdaaftiisa iyo qorshayaashiisana u fuliya si hoose kadibna natiijada guushiisa un la arko sidaas darteed ayuu robert green qoraaga buuggu kuu leeyahay mararka qaar ciyaar kaalinta doqonnimada xeerka labaataniy labaad u tanaazul cadowgaaga si aad u heshid fursad aad ku soo kabatid marar badan waxaa dhacda in cadowgaagu kaa awood badiyo adiguna aad noqoto qofka tamartayar haddaba xaaladaas oo kale markaad la kulanto sideed ula dhaqmiye cadowgaaga robert green waxa uu leeyahay isdhiib si aad u heshid fursad aad kusoo kabatid laakiin aragtidaas kuma raacsani oo qaamuuskeenna kuma jirto wax la dhaho isdhiibid taas bedelkeeda samee tanaazul kadibna insixaab oo samee gadaalu gurasho si aad u heshid fursad aad kusoo kabatid marka aad aragtid in dhigaagu a badanysida aan qodobkii hore kusoo sheegnayba ciyaar kaalinta doqonimada oo u qir cadowgaaga inuu ka awood badan yahay laakiin hays <muchos> dhiibin ee keliya samee gadaal ugurasho mar kalena awooddaada soo celi oo adiga oo intii hore ka awood badan soo rogaal celi buugan waxa uu ku barayaa sidii aad u dhaqmi lahayd marka aad awooda badan tahay iyo xataa marka aad ku jirtid xaalad dacfi ah mar walba oo aad aragtid in lagaa awood badan yahay oo aad ku jirtid xaalad dacfi ah isku day inaad kasbatid waqhti aad kusoo kabatid haddii aysan maanta maalintaada ahayn بري أيا أهمال تاذا حير <applause> كالواتن <applause> يصدح awoodaada iyo diirad saaridaadaba isugu gee hal howl qaanuunkan waa mid ka mid a qawaaniinta ugu muhiimsan qaanuunkan waxa uu kuleeyahay xoogaaga awooddaada iyo tarkiiskaagaba kulmi oo keliya bartilmaameedkaagu ha ahaado hawsha ugu muhiimsan tashatutka iyo filiqsanaanta awoodahaaga waa guuldaradaada ugu weyn mar walba ahaw qof urursan awooddiisuna midaysan tahay oo mar waliba hal hawl uun diirada saara waxyaabaha ugu badan ee keena inaan wax qabsan weyno ahdaafteenna iyo qorshayaasheennana aan fulin weyno waxaa kaalmaha hor tashatutka oo ma awoodno inaan awooddeenna isugu geyno hal howl halkii marba waxaan rabnaa inaan isku qabanno laba hawl iyo ka badan waxaan rabnaa inaan wax akhirno buugga iyo moobeylkana labada gacan ayaan ku kala haynaa waxaan rabnaa inaan wax qorno kadibna waxaan shidanaynaa wax aan dhegaysanno cuntaaan cunaynaa dhanka kalena moobeylkeenna ayaan walaaqaynaa aniga caadooyinka aan sinaba u dayn laahay ee aan u malaynayo inaan si fudud u dayn karin ayaa waxa ay tahay daawashada muuqaal marka aan cunto cunayo haddii aanan muuqaal shidanin markaaan cuntada cunayo cuntaduba ima dhadhamayso dabcanna ma aha caado wanaagsan iskusoo wada duubo qodobkan waxa uu ku leeyahay awooddaada maskaxeed iyo awoodaada jireedba u jihee sidii aad u qaban lahayd oo aad diiraddaa u saar lahayd keliya hal howl multitaskinku waa waxyaabaha ugu badan ee nolosheenna burburinaya waxyaabaha ugu badan ee keena kala firdhisanaanta fikriyeedna waxaa kaalmaha hore kaga jira moobeylka marka isku day inaad yaraysid moobeylka sidoo kale ku dadaal sidii aad u midayn lahayd awoodahaaga iyo tarkiiskaagaba aadna isugu geyn lahayd hal howl oo halkii marba hal howl un qabo حير كالله أفراد وعيار كالينتا مدحيوينتا وينتا سذا adduunkan qof walbaa ma aha qof awood u saaxiib ah oo dadku madaxna waa leeyihiin minjona waa leeyihiin dadkoo dhanna ma wada ah madaxweynayaal ama rayisul wasaarayaal ama xataa maamulayaal oo dadkaas waxaa jira dad hoos yimaada oo madaxweynuhu waxa uu leeyahay madax yaweyn talada la goysa ra-yisul wasaaruhu waxa uu leeyahay wasiiro sidaas si la mid ahna maamuluhu waxa uu leeyahay dad hoos yimaada haddaba qaanuunkan waxa uu ku leeyahay haddii aad joogtid meel ay awoodi ka shaqaynayso isku day inaad ka agdhawaatid oo awooddaas aad kasbatid haddii aad shaqaale tahay ismuuji oo maamulahaaga ka agdhawow haddii aad arday tahayna ka agdhowow guddiga iskuulka tartiib tartiib ayaadna uga biiri heer lagaba yaabo inaad ka mid noqoto dadka muuqda ee goobtaada waxbarashada amaba goobtaada shaqada haddaba qaanuunkan si kooban waxa uu ku leeyahay marar badan innagu ma nihin dadka awoodda leh laakiin waxaan awoodnaa inaan ka agdhowaanno dadka awoodda leh kadibna aan kasbanno awooddaas marka weligaha sliidin oo adiga oo madax noqon kara ha dooranin inaad noqotid minjo xeerka <laughs> labaatanyo shanaad <laughs> cusboonaysi oo dib udhis naftaada mobeelada aan isticmaalno muddo markii la joogaba waxay u baahan yihiin abdeyde garayn haddii aad abdeed garayn weydiyd oo aad feershinkii hore ku deysina waxaa laga yaabaa inuu mobeylkaaga culusaado oo aad sidii aad rabtay aad u isticmaali kari weydo sidaasi lamid a nafteennu waxay u baahan tahay abdeyde garayn oo inta badan shakhsiyadeenna habfikirkeenna qaab dhaqankeenna waxa asaasa bii'ada aan kusoo kornay sida labadeenna waalid iyo xataa bulshada aan kusoo dhex kornay taasoo inaga dhigta inaan u noolaano sida ay bulshadaasi u noolyihiinunafikirn kleiyado laga yaabo inay waxyaabo badan ku khaldan yihiin haddaba qaanuunkan ama xeerkan si kooban waxa uu ku leeyahay cusboonaysi oo dib u dhis naftaada oo ha u noolaanin sida ay bulshadu kula rabto inaad u noolaatid ee taas bedelkeeda u noolow sida aad adigu rabtid inaad u noolaatid adiga oo aan ku xadgudbaynin xuduudaha uu ilaahay ku jeexay cusboonaysi oo kor uqadha fikirkaaga aqoontaada iyo wacyigaaga hana oggolaanin kaalinta ay bulshadu ku dhigayso oo dadku waxaa laga yaabaa inay iska kaa xukumaan oo dhahan hebel waa sidaas iyo sidaas marar badanna wax aadan ahayn bay kaa dhigayaan sidaas darteeda <muchas> hana ku qancin booska ay bulshada kudhigayso qofka caadiga ah iyo qofka awoodda badan farqiga u dhexeeya waxa uu yahay qofka awoodda badan waa qof awooda inuu shakhsiyadiisa maamulo oo isaga ayaa xakameeya shakhsiyaddiisa umana ogolaado dadka inay shakhsiyaddiisa ku yeeshaan saamayntaban sidaas darteed waa inaad adigu gacanta ku dhigtaa hogaanka naftaada samaysataa shakhsiyad awood badan u labista qaab ugaar ah u hadla hab kalsooni leh oo hablabiska fiican waa mid kamida waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaadanaya shakhsiyadaada iyo kalsoonida aad ku qabtid naftaada arinkaasna adigubawadareemikarta isku mid ma tihid maalinka uu labiska kuu saxan yahay ee aad sida quruxda badan u labisan tahay iyo maalinka kale oo maalinkaas waxaad dareemay kalsooni oo si qadarin leh ayaad bulshada ugu dhex jiray laakiin maalinka aadan si fiican u labisnayn waxaa noqon qof ay wax si ka yihiin waxaadna dareemi liidnaan sidaas darteed mar waliba isku day inaad u labisato si kuugaar ah oo soo jiidasha badan haddaba waxaad u baahan tahay inaad naftaada abdayde ku samayso oo robert green qoraaga buuggan waxa uu ku leeyahay cusboonaysi oo dib u dhisa naftaada si aad u cusboonaysiisid oo aad dib ugu dhistid naftaada uguna noolaatid nolol miisaamana waxa qasab aha onoosanalehaaadwaa inuu jiro hadaf cad oo kuu xadidan oo aad damacsan tahay inaad muddo cayiman ku xaqiijiso ahdaaftuna waa unsadex nooc ahdaaf fog oo toban sano iyo wixii ka badan ah ahdaaf dhexe oo ah shan sano iyo ahdaaf dhow oo ah hal sano iyo wixi ka yar sidoo kale waxaa jira hadaf abadi ah oo ah ka ugu muhiimsan qof kasta oo muslim ahna u ku riyoodo inuu xaqiijiyowaana gelidda jano iyo helida raali ahaanshaha ilaaha ahdaaftan aan ka sheekaynayno waa ahdaafiska adduunye ah laakiin mar waliba waa inaad niyadda ku haysaa hadafkaagaas weynua irka aad ilaahay la leedahay una hanan lahayd raali ahaanihiihaddaba su-aasha ugu muhiimsan ee qofwalbaa oo inaga mida kadhex guuxaysa ayaa waxa ay tahay maxaan sanad waliba u xaqiijin weynaa ahdaafta aan dejisano sanad walibana uu u dhamaadaa inaga oo aan waxba xaqiijinin si kooban arintaas waxaa sabab u ah sanad waliba marka uu bilaabanayo qof walbaa oo inaga mid ah wax uu ku bilaabaa xamaasad oo waxaad soo qaadataa qalin iyo warqad waxaadna qortaa ahdaafta sanadka aad rabtid inaad xaqiijisid laakiin dhibku waxa uu ka jiraa waxaad dejisaa ahdaaf waaweyn oo ay adag tahay in hal sana lagu xaqiijiyo يا باي إن السيدا نوكلي أهداف تاع تربت السنة كان حقيقي سيد كو إن القرآن كأرتن حفديو إن صدح لقذات برتو إن بقول بوج آخريو إن نقض مليونير إن تبندل الصفراء وحي لمذا؟ طبعا أهداف تاس ما أهداف هل سنة لو حقيقي شنكره لكن أديك حماسة داك وقادي لبعض أسبوع أوه الرئيس أيام الددالي كديبنا سيدا ذي هري أيات كسر بني سنة كنا وحى ودماني أو عن حتى هل هدف حقيقي شنن هذا بقى حلكم حوي هاي إن أفكرتي وأد أهداف تاع دتشيني سيد أي سنة قن إن أهداف حماسة ee waa inay noqdaan ahdaaf ay dhabkaa tahay inaad xaqiijisid arrinka labaadna waa in ahdaafta aad dejisanaysid ay noqdaan ahdaaf aad hal sano gudahood ku xaqiijin karto tusaale haddii aad rabtid inaad qur-aanka xifdisid dabcan haddii aad tiraahid hal sano ayaan ku xifdin waad ku xifdin kartaa haddii aad la timaadid dadaal iyo joogtayn laakiin waa inaysan xamaasad kaa noqonin oo intii uu sannadku dhammaan lahaa adiga oo aan waxba xifdinin keliya ha noqdo hadafka aad dejinayso inaan xafido shanjus oo sannadku waxa uu dhammaan adiga oo shanjus oo qur-aan ah u xifdisan sida faataxada oo kale halkii uu sanadku dhammaan lahaa aanwaxba xifdisanansidoo kale labo waa inaan bartaa luuqadda ingiliishka saddex waa inaan akhriyaa labiya toban buog ugu yaraan bil walba hal boog haddii aad ka badisana kaba sii fiican sidaas ku soco oo keliya deji oo qor ahdaaf aad hal sano gudaheed ku xaqiijin kartid haddaba marka aad dejisid ahdaaf aad hal sano gudaheed ku xaqiijin kartid weliba ahdaaftaas waa inay noqdaan shan ilaa lix hadaf oo waaweyn oo ma aha intaad qalin iyo warqad soo qaadatid inaad qortid ku dhowaad labaatan hadaf keliya kusoo koob shanta hadaf ee ugu muhiimsan ee aad rabtid inaad sannadkan gudaheeda ku xaqiijisid shanta hadaf ee aad rabtid inaad sanadkaan winoaaaaisudhettusaale ahaan waa inaad sidanoo kale u kala qaybisaa ahdaaftaada hadaf diini ah sida inaad qayb ka mid a qur-aanka xifdido oo aad na xoojiso xiriirka aad ilaahay la leedahayhadaf waxbarasho sida inaad xirfado gooniya aad barato sida fideo eitinka amaba inaad beratid luuqado sida luuqada ingilishka hadaf dhaqaale sida inaad tiraahid waa inaan sanadkaa sameeya hanti intaas la eg hadaf caafimaad tusaale inaad tiraahid intaas oo kiilo ayaan iska dhimi amaba inaad tiraahid jidhkayga ayaan dhisi oo caafimaadkayga ayaan si dhow ula soconaa cilaaqaadia fican la yeelatid ehelkaaga qaraabadaada iyo asxaabtaada ahdaafta aad dejisanaysid waa inay noqdaan ahdaaf isku dheelitiran sidaasoo kale kadib marka aad dejisid ahdaafaad xaqiijin kartid iskuna dheeli tiran sanadka waxaad u kala qaybisaa afar qaybood oo sanadku waa babilood haddii aad afar uqaybisidna waxau noqon afar qaybood oo min sade bilood ah adabaahaaftaada sii jijabi oo sadexdii biloodba isku day inaad qayb ka mida ahdaaftaada aad xaqiijisid markaay saddex bilood dhammaatabana is xisaabi maxaa kuu hirgelay maxaadse ka gaabisay oo aad xaqiijin kari weydayaaioegta d hore aad ka fiicnaatid marka ay dhammaatana isxisaabii oo isweydii waxa kuu hirgalay iyo waxa kuu hirgali waayey sidaas kuwad ilaa inta uu sannadku ka dhammaanayo haddii aad nidaamkaas raacdid hubaal sannadkan waxa uu noqon sanadkii kuugu fiicnaa ee kusoo mara sanadku marka uu dhammaado ee aad dib u qiimaysidna waxaad la amakaagi heerka aad ka soo kacday iyo heerka nololeed ee aad maanta taagan tahay inteenna badan waxaan ku dhacnaa dabinka xamaasadda bilowga sannadka innaga oo dejina ahdaaf waaweyn oo ay adag tahay in la xaqiijiyo kadibna ma joogtayno oo muddo kadib noloshanii hore iyo caajiskiiba haddaba si aysan sidaasi u dhicin deji ahdaaf yaryar oo aad xaqiijin kartid ku dadaalidoodana aad joogtayn kartid oo qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic wax yar oo aad joogtaysid ayaa dhaanta wax weyn oo aadan joogtaynin marka mar waliba deji ahdaaf aad hal sano gudaheed ku xaqiijin kartid sidoo kale waxaad ku dadaashaa inaada ahdaaftaada ku qorin moobeyl warqadda iyo qalinka ayaa boqolkiiba boqol ka fiican buugiya qalin soo qaado adiga oo qaabka aan soo sheegnay raacaya qor ahdaaftaada hana dhihin ahdaafteeda maskaxdan ku haysan oo uma baahnay inaan qororutimarkaaadwaqad <tid> ahdaaftaada iyo waxa kaa dhex guuxaya waxaad dareemi nefis warqadaasina waxa ay ku noqon dhiirigelin oo mar waliba oo aad warqadaa dib u akhrisid waxaad heli dhiirigelin waxaana isku dayay inaad dadaalkaagaa sii labalaabtid haddaba marka aad dejisid ahdaaftaada sanadka aadna sii jajabisay oo aad usii kala qqaybisay afar qaybood oo yaryar oo aad saddexdii bilood ba aad u qorshaysay inaad qayb ka mid a ahdaaftaada aad xaqiijisid haddaba waxaad u baahan tahay inaad samaysatid jadwal maalinle ah oo habeenkii markaad sii seexanaysid soo qaada warqad iyo qalin kadibna qor dhowrka shay ee aad rabtid inaad beri qabatidmaqroquran fidbughebel ayaan intaasoo bogka akhriy koorsohebel ayaan qaadan iyo wixii la mida kadibna habeenkii markala gaado tigsar hawlihii kuu qabsoomay runtii nidaamkaas haddii aad raacdid isbedel aad u weyn ayaad ku arki doontaa noloshaada iskusoo wada duub oo cusbooneysi oo dib u dhis naftaada ha u noolaan sida ay bulshadu kula rabto inaad u noolaatid ee taas bedelkeeda u noolow sida aad adigu rabtid inaad u noolaatid cusbooneysi oo kor u qaad ha fikirkaaga aqoontaada iyo wacyigaaga maanta waxaad beerato unbaad beri goosan ee dib ha u dhigin qorshayaashaada kaa dhex guuxaya haddaad maanta bilaabi weydidnawa biaabi doontid deji ahdaaf iyo qorshayaal aad xaqiijin kartid saddexdii bilood bana mar isxisaabi oo isweydii maxaa kuu hir galay maalin walbana horay u qaad talaabo kuu dhoweynaysa hadafkaaga xeerka labaatan iyo ixaad qari khaladaadkaaga oo cidnaha la wadaagan xumaantaada buuggaan sida aan soo sheegnay waxaa ka buuxa afkaar iyo qodobo ka soo horjeeda akhlaaqda suuban iyo xataa diinteenna sidaas darteed qodobada sidooda uma soo wada qaadanayno qodobka keliya mabda'a fiican ayaan ka qaadanaynaa kadibna waxaan ku dabaqaynaa nolosheenna mana soo qaadanayno waxyaaba kasoo horjeedaa akhlaaqda suuban adduunkan <muchan> aan ku noolnahay qof walba oo guudkiisa saaran waa uu khaldamaa ma jiro qof ceeb iyo xumaanka saliim ah laakiin waxaa lagu kala tegay ayaa ah qofna waa qof ceebihiisa khaladaadkiisa iyo xumaantiisuba ay bannaanka yaallaan oo ay dadku wada og yihiin qofna waa qof ilaa xad qariya xumaantiisa oo aan marnaba soo bandhigin oo aan la jahrin xumaantiisa xitaa diinteenna suuban ee islaamka inuu qofka xumaanta soo muujiyo oo uu xumaanta la jahro waa mid ka mida dembiyada ugu waaweyn heer ay soo degeen intaasoo aayadood oo loogu goodinayo dadka xumaanta la jahra sida ayaddan in lladiinayub أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون يا كلا لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم حتى قف الباو ده كفف إياه خلاص عضو عن قف بنا وحوليه هي قيب قرصان أو حمان يلي سترتد سد استرتد حرك ذا إن سيد حمان تاذا أو حتى سنة كفتن أهان أذن أولو ذا كله حمان تالو faraha kula jirtid khaladaadkaaga iyo liidnaantaaduna aysan ahayn wax qarsoon oo ay yihiin bablic inaad awood yeelatid iska daaye waxaa noqon qof dadka agtooda ku liidan hadalkaaguna wax miisaan ah ma yeelanayo sidaas darteed qari khaladaadkaaga oo cidnaha la wadaagin xumaantaada noqo qof ku suntan wanaag oo gacmahaaga ha kuwasakhaynin waxyaabo shakhsiyadaada hoosu dhigaya mar waliba ahaw qof miisaaman oo garanaya wixii ku haboon inay qarsoodi ahaadaan xeerka abaayotodobaad samayso dadkusacabatuma dadka waxaa ku abuuran kariiso ah inay wax rumeeyaan ku daba feylaan cidda ay u arkaan in baahiyahooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay u fulinayaan dadku marnaba ma iloobaan qofka garab istaaga marka ay aadka u baahan yihiin sidaas darteed robert green qoraaga bouggu waxa uu ku leeyahay adigu noqo qofkaas noqo qofka ay dadku dhankiisa usoo hirtaan marka ay baahi dareemaan qof ay u hayaan abaal weyn balse ha noqonin qof dadka uga faa-iideysta baahiyahooda oo dadku si fudud kuma cafiyaan qofka dareemaan in duruufaha ay ku jiraan uu ugaga faa'iideysanayo haddaba mar waliba waxaad noqotaa qof dhankiisa loo soo hirto qof la isku soo halleeyo dhankiisa noqo isha ay dadku rajada ka helaan mar haddii aad booskaas buuxisidna bulshadaaad ku dhex nooshahay waxaad ku dhex yeelan sumcad iyo awood quluubtoodana si fudud ugama baxaysid xeerka labaatanyo sideedaad jooji cabsida oo u dhaqan habgeesnimo leh waxyaabaha ugu badan ee inagu hortaagan <muchos> inaan noqono dad horumar sameeya waxaa kaalmaha hore kaga jira cabsida badan iyo labalabaynta marka aan rabno inaan tallaabo horay u qaadno oo inteenna badan waxaan ka baqnaa inaan guuldaraysanno cabsida aan ka hadlayno ma aha cabsida caadiga ah oo qof walbaa uu adduunkan saaran waa uu cabsadaa waxa uu ka baqayo waxa uu raba ha ahaadee laakiin midda aan ka hadlayno waa cabsida inagu hortaagan inaan tallaabo horay u qaadno si aanu xaqiijinoahdaafteetuaaqoagaa laakiin uu ka baqayo inuu mashruuc geliyo lacagtaas isaga oo ka cabsanaya inuu khasaaro qof kale waxaa laga yaabaa inuu macluumaad badan hayo oo uu wax sheegi karo dadkana wax la wadaagi karo laakiin waxa uu ka baqaya inuu dadka hor istaago ooma awoodo inuu dadka ka hor hadlo xitaa ardayda markauu macalinku su'aalayni weydiiyo marar badan adiga oo jawaabta haya ayaa marar badan waxaad ka cabsana inaad gacanta taagto oo aad ka jawaabto su'aalaha inta aad labalabaynaysid ayaadna arkay iyada oo su-aashiiba laga jawaabay haddaba cabsida iyo labalabayntu waa waxyaabaha ugu badan ee naga hortaagan inaan guula waaweyn xitaa marar badan cabsidu waxa ay nagu hor istaagtaa inaan xaqeenna dhacsanno oo sida aan soo sheegnay adduunkan gudihiisa waxaa ka socda loolan loolankaasna waa sida geemka oo kale geemkaasna kuma guulaysan karo qof daciif ah cabsi badan oo aan xaqiisa dhacsan karin haddaba xalku muxuu yahay sideesa uga guulaysan kartaa cabsida iyo labalabaynta oo sidoo kale ah waxyaabaha kaa hortaagan inaad noqotid qof awood badan ugu horrayn cabsida waxyaabaha keene waxaa kow ka ah afkaarta taban ee inaga dhex guuxaysa sida inaad naftaada yasto adiga oo aan garanaynin sababta inaad intad qof kale oo farxsan aad aragtid kadibna aad naftaada la berbardhigtid adiga oo si isku yasaya naftaadana ka soo qaadaya inaysan wax qiimo ahba lahayn afkaartaas taban waxay naftaada ku keeni kartaa mashaakil nafsi ah sida inaad noqotid qof aan hal shay diiradda saari karin oo aad noqotid qof tarkiiskiisu aad u hooseeyo sidoo kale inaad noqotid qof xanaaq dhow oo si fudud isooga xanaaqa naftiisa aan xakamayn karin hurdadu ku adag tahay oo aan si fiican u hurdi karin mar walba iska murugaysan si unna dembi u dareemaya mar walba waxaad isku malayn inaad halad gashay si unbaadna dembi u dareemanaftada sidoo kale waxaad noqon qof mar walba daal dareemaya xitaa adiga oo aan howlo badan qabanin waxyaabahaas oo dhan oo isku tegtegey ayaa shakhsiyaddaada waxay ka dhigay shakhsiyad daciif ah cabsi badan go'aan jilicsan oo go'aamada aad qaadatid iyo ahdaafta aad dejisatidba kama dhabayn kartid oo halshay xataa ma joogtayn kartid haddaba su-aasha laga yaabo inaad isweydiinaysid ayaa waxa ay tahay sideen uga bixi karaa nolosha noocaas ah ugana takhallusi karaa afkaartaas taban ugu horrayn haddii aad tahay qof aan wax jimicsi ah samaynin oo inta badan guriga iska jooga isku day inaad samaysid jimicsia aad awoodid jiim aad haddii kale soco ugu yaraan soddon daqiiqo kubad ciyaar ama xataa samee home exercise runtii marka aad jidhkaaga kala bixisid oo aad samaysid jimicsi waxaad dareemi nefis afkaarta taban oo dhanna hawada ayay ka baxayaan dadka guulaha waaweyn xaqiijiye oo dhan caadooyinka ay ka mideysan yihiin waxaa kow ka ah jimicsiga ma arkaysid qof guula waaweyn xaqiijiyey oo aan ka sheekaynaynin ahmiyadda jimicsiga runtii noloshaadu boqol iyo sideetan dhigrii ba isbedeli marka aad bilowdid jimicsiga haddii aad awoodid inaad jiim aadid lacag iyo waqhtina aad u haysid ha ka labalaba marka aad jiin bilowdid runtii noloshaadu waxa ay noqoni before iyo afta sidoo kale waxyaabaha aadka kaaga saaciideynaya inaad ka takhallustid afkaarta taban waxaa ka mid a wax qorista buug ay qalin soo qaado kadibna qor waxa aad dareemaysid u qor sida inaad digtoor nafsi ah u sheekaynayso oo kale wax walba oo murugo iyo welwel kuugu haya isku day inaad qortid runtii ma maliysan kartid faa'iidada iyo ahmiyadda ay leedahay inaad yeelatid buug aad ku qortid kuna sharaxdid dareemahaaga iyo waxyaabaha danqaya naftaada marka inta buug aad soo qaadatid aad qortid waxa walwalka fikirkakgu haya waxaad dareemaya inuu culays kaa dhacay aad baadna u nafisi mowduuca jornalinka iyo diiwaangelinta nolol maalmeedkaaga waa mawduuc aad u faa-ido ballaahan inshaa allah mar baan muuqaal aan ku faahfaahinayno aan ka samayn doonaa haddaba si kooban waxaan rabaa inaan halkaan kugula wadaago shan qodob oo haddii aad raacdid aad shakila-aan ka guulaysan kartid cabsiyahaaga qodobka koobaad xadid meesha ay cabsidu kaaga imaanayso ugu horayn xadid oo cadee waxa aad ka cabsanaysid iyo sababta aad uga cabsanaysid qalinio warqad soo qaado kadibna si faah-faahsan uqor k absanaysid sababta aad uga cabsanaysid haddii aad tusaale ka baqdid inaad dadka ka hor hadashid oo aad dadka soo hor istaagtid qor sababta aad arrinkaas uga baqaysid ma waxaad ka baqaysaa inaad hadli kari weydo ma waxaad ka cabsanaysaa inay dadku kugu qosqoslaan xadid sababta keenaysa cabsida qodobka labaad ka takhalus afkaarta taban sida aan kor ku soo xusnay afkaaraha taban ee maankeenna kusoo noqnoqonaya nolosheenna saamayn aad u xun bay ku leeyihiin sidaas darteed qor oo cadee afkaaraha taban ee kugu soo dhacaya marka aad shayga aad ka cabsanaysid aad rabtid inaad qabatid waxa yihiin afkaaraha kugu soo dhacaya ee kuugu keenaya cabsida iyo welwelka qodobka saddexaad afkaaraha taban u bedel afkaar togan isku day in afkaaraha taban ee kugu keenaya cabsida kaan horistaagaya qabashada ama samaynta waxa aad rabtid inaad u bedeshid afkaar togan oo halkii aad cabsan lahayd la dagaalan afkaarta taban ha ka cabsanin broseeska ee ka fikir natiijada isdhiirigeli niyadda gasho in cabsidu ay tahay shay dabiici ah laakiin ha u oggolaanin inay kaa hor istaagto xaqiijinta ahdaaftaadaqaaad ouqaad aqoontaada marar badan cabsideennu waxay salka ku haysaa jaahilnimo iyo aqoon yari aan ka qabno waxa aan ka cabsanayno oo haddii aad shaygaas aqoon fiican u lahaan lahayd waxaa laga yaabi lahaa inaad sida aad hadda u aragti si ka duwan aad u arki lahayd sidaas darteed isku day in mawduucaas aad wax badan ka barato baadh oo akhri maqaalada laga qoray daawo muuqaalada laga sameeyey isku day in xog aad u ballaadan aad ka hesho waxa kubaqogelinaya qodobka shanaad cunrahaaga cabsiyahaaga wadada ugu fiican ee aad uga hortegi karto waa inaad toos uwaajahdaawaad haddii aad toos u abbaari weydid oo aad dib udhigatid cabsidu marma marka ka dambaysa waa ay kugu sii zaa'idii ilaa oo ay ka gaarto heer aadan waxba ka qaban karin marka si aysan sidaas u dhicin cunrahaaga oo waajah cabsiyahaaga xalka ama daawada keliya ee cabsida aad uga horteegi karto waa inaad toos u waajahdaa cabsidaada tusaale ahaan haddii waxaad aad kaga cabsanaysid uu yahay inaad dadkaa ka hor hadashid cabsidaada daawadeedu waa inaad dadkaa ka hor hadashid maalinta koobaad dabcan waad cabsan maalinta labaad laakiin cabsidu way soo yaraani ilaa marka dambe aadba iskala qabsatid oo ay cabsidii habaabaadomarka xalka keliya ee aad cabsiyahaaga uga guulaysan kartid waa inaad cuntaarahaaga oo aad toos u waajahdaa cabsidaada buugga cunrahaaga oo h runtii buug aad muhiim u ah waan sharraxnay oo kanaalka ayuu ku jiraa deji qorshayaashaada adiga oo dhammaadka niyadda ku haya khaladka ugu weyn ee aan ku dhacno markaan qorshaynayno nolosheenna inagana dhigaa dad guuldaraysta oo aan ka dhabaynin ahdaaftooda ayaa waxa uu yahay innaga oo keliya dejinna qorshayaal oo marka aad qorshaha dejinaysid waxaa lagaa rabaa inaad dejiso adiga oo dhammaadka niyadda ku haya waa inaad garanayso caqabadaha kaa hor imaan kara ee aad waajihi doonto haddii uu qorshaha aad dejisay ay caqabadi soo waajahdo waa inaad sii diyaarsatay blanbi oo marka aad u fiirsatid dadka guulaha waaweyn xaqiijiyey waa dad ilaa ia waxa dhici doonaa dhowrka sano ee soo socda oo qorshaha ay dejinayaan keliya ma aha qorshe dhow halkaa dadka faashiliintu aysan xataa garanaynin berridan dhow waxa ay qaban doonaan dadka caadigana ay uun dejiyaan ahdaaf dhow oo hadday u badato ay dhahaan sanadkan waxaas iyo waxaas ayaan qaban haddaba haddii aad rabtid in noloshaan aad horumar ka gaadho ugu horeyn waxa qasab ah inaad tahay qof leh qorshe cad waa inay ku cad dahay waxa aad rabtid inaad noqotid mustaqbalka fog waa inaad dejisaa hadaf cad oo aad rabtid inaad gaadhid inta aad adduunyadan ku nooshahayintaaadibq nololmaalmeedkaaga oo mustaqbalkaaga beri waa natiijada ficiladaada maanta oo maanta waxa aad samaynayso umbaad beri noqon inta badan waxaan isku qancinaa beri baan bilaabiay birri baan ka shaqayn doonaa mustaqbalkayga berri baan xirfad hebel baran doonaa noloshaydana aan hor marin doonaa iyo waxyaabo lamid a waxaad ogaataa haddii aad maanta howlahaaga dib u dhigtid oo aad maanta iska raaxaysatid berri halka ay qeyrkaa ku raaxaysanayaan noloshooda ilaa waa dad mar hore meel wax soo dhigtaye markaas ayaad adigu rafaadi doontaa kana shallayn doontaa inaadan wax soo qabsanin dhalinyarnimadaadi aaaadiga uun kala dooroa o dhidid oo wax baro si aad berri ugu nasatid wixii aad soo tabcatay ama maanta iska jif oo iska raaxayso laakiin ogow berri nolosha ku sugi doonta in waqti xeedo iyo fandhaal ay kala dhaceen aad dhihi doonto maxaan dhalinyarnimadaydii wax usoo qabsan waayey haddaba isku soo wada duubo dadka horumarka sameeya iyo dadka kale farqiga u dhexeeya ayaa waxa uu yahay dadka guulaha waaweyn xaqiijiya waa dad ahdaaf iyo qorshayaal waaweyn leh markay qorshe dejinayaanna waa dad dhammaadka niyadda ku haya haddaba marka aad rabtid inaad qorshe dejisid ibda wa caynuka calanihaaya biowdaintaqohayaaa adiga oo dhammaadka isha ku haya garanaya caqabadaha iyo wax walba oo kaa hor imaan doona iyo sidii aada uga gudbi lahayd xeerka soddonaad u muuji dadka in guulaha aad xaqiijisay aad dadaalla'aan ku gaartay inta filimaadka iyo musalsalaadka daawadaa tusaalahan aad u fahmaye marka aad filin aad jeceshahay aad daawanaysid adigu keliya filimka macaankiisa ayaa si deggan isooga daawanaysaa ma garanaysid rafaadka laga soo maray si lagugu soo saaro filin yar oo soconaya laba saacadoodmarkay ugu yar tahay toddoba bilood ayaa laga shaqaynaya labadaas saac adiguna si yar oo fudud baad isooga daawani kadibna waad ka sii soconi xitaa muuqaalada youtubka sida muuqaalkan aad hadda daawanayso oo kale adigu dhowr daqiiqo unbaada kadibna howlahaaga ayaad iska qabsan laakiin kama war haysid in muuqaalkan markay ugu yartahay laga soo shaqeeyey shan iyo toban saacadood oo xiriir ah mararka qaarna ka badan ayayba qaadataa haddaba waxaasoo dhan waxaan uga socdaa howl walba waxay qiimo ku leedahay keliya inay dadku natiijada uun ku war helaan oo rafaadka aad ka maraysid habeennada aad u dhefraysid ee aad ka shaqaynaysid howl walba oo noloshaada muhiim u ah cidna ha la wadaagin si hoose u dadaal natiijada uun ha la arko sidaasareed robert green qoraaga buuggu waxa uu ku leeyahay ha u muujinin dadka waxyaabaha aad xaqiijinaysid in dadaal badan iyo rafaad aad ka marayso ha u arkaan dadku inaad si fudud ku gaadayso mar weliba howlaha aad qabanayso bihayndasiiskoodu adiga qarsoodiha ku ahaadaan haddii aan tusaale la wada fahmi karo soo qaadanno markay imtixaanaadku soo dhowaadaan inta badan dhalintu waxaay sameeyaan guruubguruub ayaa la isku urursadaa kadibna maalinba maado ayaa la muraajacayaa marka dhalinta aad wax wada muraajacaysanaysaan haddii ay dhahaan maadohebal ayaan maanta muraajacaynaynaa isku day in inta in aan la isku imaanin ka hor inaad maaddadaa si fiican u soo muraajacayso markaa laysku yimaadanaa sida ninaan waxba soo akhrinin oo kale wax ula muraajacayso dabcan asxaabtaadu way la amakaagayaan fahankaaga iyo dadaalkaaga waxayna kuu malaynayaan qof si fudud wax u fahmayaa una xifdin karaa laakiin ma oga rafaadka iyo dadaalka aad ku soo bixisay maadada sidaa si la mid a noloshaada oo dhan ku dabaqaanuunkaas si aad mar weliba dadka uga horayso laba tallaabo xeerka soddon iyo koobaad si caqliyeysan u xakamee kala doorashada qaanuunkan waxaa inta badan aad u adeegsada dowladaha waaweyn ee awoodda badan marka ay rabaan in dalalka yaryar ay xakameeyaan laakiin aysan rabin inay fahmaan in la guumaysanayo ayaa waxay adeegsadaan xeeladan oo waddanka waxay u soo bandhigayaan laba doorasho ama sidan yeel ama sidan yeel tii u doortabana iyagaa dambaa ugu jirta sidaas ayayna dalalka u xakamaynayaan iyaga oo dalalkaasi qanacsan haddaba qofka awoodda iyo caqliga badan waa qofka isagu maamula kala doorashada isaga oo qaanuunkan si caqliyeysan daoo tusaale haddii aad aaba tahay aadna rabtid in ilmahaagu ay xili hore seexdaan waad awooddaa inaad qasabto oo aad qasab ku seexisid laakiin ilmuhu way is cuqdadaynayaan taas bedelkeeda haddii aad rabtid in ilmahaagu uu seexdo sagaalka waxaad usoo bandhigtaa laba doorasho oo waxaad ku tidhaahdaa ama laba saac seexo ama saddex saac seexo ilmuhu sida caadiga ah waxa uu dooran saddex saac inuu seexdo labadaba midii uu doortana adiga waa uun sidii aad rabtay isaguna isagoo qanacsan buu seexan oo isku malaynaya inuu isagu doorashada sameeyey oo uu rabitaankiisa ku seexanayo haddii aad maamulo tahay waaad ka faa'iidaysan kartaa xeerkan si aad u xakamayso shaqaalahaaga mar welibana waxa aad rabtid ayaa la fulin adiga oo aan cidna qasbin marka xeerkaan waa mid ka mid a xeerarka ugu muhiimsan haddii aad fahantid qaabkii aad uga faa'iidaysan lahayd xeerka soddon iyo labaad dadka kala hadal riyooyinkooda ee ha kala hadlin xaqiiqadooda sida aan wada ognahay mar weliba waaqica iyo runtu way qahaarh yihiin oo mar weliba runtu way xanuun kulushahay marka aad rabtid inaad dadka la tacaamushid haddii aad mar weliba aad run qadhaadh indhaha ka gelisid qofkaas waad dhaawicii adiguna waxaad noqon qof kariih ah oo dadku way iska kaa ilaalinayaan wayna kaa fogaanayaan dabcan mar weliba inaad runta sheegtid way fiican tahay laakiin waa inaad u soo bandhigtaa qaab aan qof ka danqaynin oo dadka ha kala hadlin xaqiiqadooda ee kala hadal riyooyinkoodaaddiitusaalaan ad qof rabtid inaad wax ka waanisid haddii intaaad toos soo abbaartid aad ku tiraahid sidan iyo sidan ayaa tahay marka waa inaad dhaqankaas iska badeshaa qofka intaad waxtaris leedahay ka badan ayaad dhaawici hadalkaaguna xumaan mooye waxba uma soo kordhinayo taas bedelkeeda si caqliyeysan ula hadal oo kala hadal riyooyinkiisa tusaaleahaan inaad tidhaahdo oo kale niyo nin fiican baad tahay hadaf weynna waad leedahay laakiin si aad hadafkaas u gaadhid waa inaad ka tagtaa wax waliba oo kaa hor istaagi kara xaqiijinta hadafkaas sababta oo ah maanta waxaad samayso ayaa beri mustaqbalkaaga ah xbadan dadka wax ugu soo bandhig adiga oo mar waliba dadka kala hadlaya riyooyinkooda runtii intii aad sariix zaa'ida noqon lahayd oo aad dadka runta indhaha ka gelin lahayd haddii aad isluubkaas isticmaasho waxaa noqon qof qiimo leh hadalkaaguna dadka agtooda waxa uu ka noqon mid miisaan leh daafayd qof walbaa goljilicdiisa qof walbaa oo inaga mid ah waxa uu leeyahay goljilic ama nuqaadu dacf waxaa jira meelo aan aad uga jilicsan nahay oo aanan cidna u ogolaanin inuu ogaado cadow iyo saaxiibtoona inta badan filmaanta waxaan ku aragnaa laadarku marka uu aktarka garan waayo si uu uga guulaysto waxa uu dhahaa halii soo raadiyo goljilicdiisa ama meeshaa uu ka jilicsan yahay hadday tahay wax isaga ku saabsan ama cid uu aad u jecel yahay oo uu ka cabsado inuu waayo markaasaad in badan arki laadarka oo af duubanaya aktarka saaxiibtiis waxba ma samayn karosidaasi la mid a qaanuunkan waxa uu ku leeyahay haddii aad rabtid inaad cadowgaaga jabisid awooddaada oo dhan isugu gee sidii aad u daahfeydi lahayd goljilicdiisa oo cadowgaagu si walba oo uu kaaga awood badan yahay si walba oo uu kaaga sarreeyo haddii aad garanayso galduloolooyinkiisa waxaa kuu sahlanaan inaad jabiso mar walibana adigaa gacan sarrayn taas lidigeedana awooddaada oo dhan isugu gee sidii aad u qarin lahayd nuqaadu dacfigaaga oo sidaasi la mida cadowgaagu haddii uu ogaado meelaha aad ka jilicsan tahay waxaa u fududaan inuu kaa guulaystomaraea sku day inaad adigu adeegsato oo aan adiga laguu adeegsanin uhaqan sida boqor si laguula dhaqmo sida boqor oo kale bulshada dhexdeeda booska aad isdhigto unbay bulshaduna ku dhigi haddii aadan naftaada ku kalsoonayn oo aad naftaada yasto bulshada dhexdeedana waxa uun aad ka dhex noqonin qof yasan taas lidigeeda haddii aad bulshada ugu dhex jirtid sida qof ku kalsoon naftiisa naftiisana karaameeya sida boqorada oo kale bulshaduna waxay kuula dhaqmayaan sida inaad tahay boqor oo kale oo mar waliba booska aad isdhigto umbay dadkuna kudhigayaanweligaa ha tulminin naftaada ha isliidin u dhaqan habgeesinumo leh oo inta badan waxaad arkaysaadhalinyaro sidaay isku bahdilayaan marka ay dadka qaar la hadlayaan sideed isugu dulleen qof bini aadam ah ilaahay oo keliya isku dulleen cid kayrkaa ahna weliga karaamadaada ha uga tanaasulin sidaas darteed qoraagu waxa uu ku leeyahay u dhaqan sida boqor si laguula dhaqmo sida boqor oo kale weligaas qaanuunkaa niyada ku hay oo booska aad is dhigto umbay bulshaduna mar waliba ku dhigi xeerka soddonyo shanaad baro wakhtiga ugu haboon degdegu inta badan waxa uu ka turjuma kalsooni la'aan oo badanaa dadka aan naftooda aad ugu kalsoonayn waa dad deg deg u jawaab celiya degdeg u go'aan qaata degdeg dadka isooga jeclaada amaba u naca noloshooda oo dhan waa nolol deg deg ka samaysan laakiin taas lidigeeda qofka isku kalsoon waa qof garanaya wakhtiga ku haboon howl walbana waxa uu la sugaa wakhtiga ku haboon ee ay tahay in howshaas la qabto kamana hormariyo kamana dibdhigo haddaba waa inaad barataa sida aad wax walba aad u qaban kartid wakhtiga ugu haboon haddii su'aal lagu weydiiyo degdeg ha ku jawaab celinin si degan u fikir kadibna jawaab celi sidaasoo kale weligaa deg deg go'aan ha u qaadanin go'aamada aad qaadanayso ha noqdaan go'aamo aad aad uga baaraan degtay noloshaada oo dhanna ku salay qaanuunkan oo baro sidii aad wax walba u qaban lahayd wakhtiga ugu haboon adiga oo aan ka hormarinaynin kana dib dhigaynin xeerka soddoniyo lixaad ku dhaqan <repanic> qaanuunka ismooganaysiinta marar badan waxaan la kulanaa mawaaqif xanuun badan waxayna soo waajaha mashaakil nooga imaanaya gudaheenna ama xataa dadka qaar markaas oo kale waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho qaanuunkan ismooganaysiinta oo wax walba oo aad noloshaada la kulanto amaba ku soo waajaha qasab ma aha inaad ka fal celisid marar badan xalku waxa uu ku jiraa inaad iska indhatirto oo aad ismooganaysiiso waa inaad iska indhatirtaa codka gudahaaga ka imaanaya ee ku dhahaya waxaan ma samayn kartid howshaan way adag tahay iyo wixii la mida abuuraya dareenka cabsida kaasoo kaa dhigay inaad qaban weydid howl noloshaada muhiim u ah haddaba codkaas waa inaad iska indha tirtaa oo aad waajahdaa cabsiyahaaga iyo wax walba oo uu kuleeyahay ma qaban kartid oo guushaadu wax ay ku jirtaa qabashada howlaha ku adag naftaada sidaasi lamid a marar badan dadka waxaad kala kulmi dhaqano iyo hadallo xanuun badan oo dad waxaa jira iska jecel inay dadka kale dareemahooda ku ciyaaraan oo ay dhaawacaan dadkaas ha u ogolaanin inay noloshaada saameyn ku yeeshaan haddii aad aragtid qofku caynaya amaba si kale isugu dayaya inuuua waxaad ogaataa in dhibka ugu badan uu isaga haysto inuu isagu yahay qof hadaf laawe ah sidaas darteed dadkaasoo kale iska indhatir xitaa ha u jawaabin jawaabta ugu xanuunka kulule a siin karto qof si qaldan kuula dhaqmay waa inaad inta aad sah u fiiriso adigoo aanusan aad iska agmarto iskana indhatirto adiga oo aan xataa wax jawaab ah siinin haddii aad jawaab siiso dood kalaa meeshaas ka furmi dhaawacyadaa uu kuu geysanayana way uun sii badanayaan laakiin haddii aadanba u jawaabin oo aad iska indhatirto qofkaas waxa uu dareemayay dullinnimo oo dib oo dambe uguma dhici karo inuu isku kaataagtaago sidaas darteed jawaabta ugu fiican ee mawaaqifta noocaas oo kale ah aad ka bixin karto waa uun aamusnaan iyo ismooganaysiin xeerkaa soddon iyo toddobaad soo bandhig nuskhada ugu fiican naftaada waxaad jirta qaacido caan ah oo ah naxnu naxkum ahawaahir wallaahu yatawala asaraa'ir annagu dadka waxaan ku xukumaynaa oo keliya waxay inoosoo muujistaan iyo waxa aan ka aragno waxa u qarsoon ilaahay oo keliyaa og haddaba qaanuunkan waxa uu ku leeyahay soo bandhig nuskhada ugu fiican naftaada si walba oo aad gaabis u leedahay waxaad ogaataa in dadkao dhan ay kaala siman yihiin marka maadaama aad rabtid inaad noqotid qof bulshada awood ku dhex leh waa inaad mar waliba soo bandhigtaa wanaaggaaga iyo awoodahaaga haddii aad soo bandhigto liidnaantaada iyo waxyaabaha aad ku xun tahay inaad noqotid qof awood badan waxaa noqon qof bulshadu ay ku fiiriso ilyasmo ah oo mar haddii uu qofku og yahay xumaantaada way adag tahay in ixtiraamkii loo baahnaa aad ka heshid marka mar weliba isku day inaad kor u qaado shakqsiyadaada soona bandhigto nuskhada ugu fiican naftaada xeerka soddonyo sideedaad u fikir sida aad rabto balse u dhaqan sida ay rabaan marar badan afkaarteenna iyo qanaacaadkeenna oo dhan dadka uma soo wada bandhigi karno oo tusaale marka aad bulshada ku dhex jirto waxaa jira waxyaabo badan oo khaldan haddana haddii aad ka hadasho adiga uun khaladka lagu saarayo sidaas darteed ayuu robert green qoraaga buug uu ku leeyahay u fikir sida aad rabto oo afkaartaada iyo qanaacaadkaaga ma jirto cid kugu qabsan karta laakiin u dhaqan sida ay rabaan oo khalad walba oo aad aragtid ma sixi kartid haddii aad aragtid dad wax khaldan samaynayaa ad kala hadashinna adiga uun lagula yaabayo ka gaabso u dhaqan sida ay rabaan laakiin fikirkaaga xor baad u tahay oo marar badan waxaa jira waxyaabo aan ognahay oo aan hubno inay khaldan yihiin laakiin wakhtixaadirkaas aanaan waxba ka qaban karin markaasoo kale ku dhaqan xeerkan iska indhotir una dhaqan sida ay rabaan laakiin fikirkaaga mar walibaa ku taagnow dhaqaaji biyaha fadhiya si uu kalluunku usoo galo shabagaaga cadhada iyo xanaaqu waa waxyaabaha ugu badan ee inaga dhiga inaan qaadanno go'aano deg dega oo inta badan dow dheer inaga tuura mar walba oo aad xanaaqaaga aadkaantrooli weydo waxaa badan go'aamada khaldan ee aad qaadanayso sidaas darteed ayuu robert green qoraaga buuggu waxa uu ku leeyahay mar waliba isku day inaad ilaaliso deganaantaada adnakaan tarosho cadhadaada oo taas bedelkeeda isku day inaad ka xanaajiso cadowgaaga markaad cadow loolan kula jirtid waxaad isku dayda inaad uga xanaajiso si walba aoo sida aan horay u soo sheegnay haddii uu cadowgaagu aad u xanaaqo waxaa badan go'aamada khaldan ee uu qaadanayo oo halkii uu kuugu soo weerari lahaa qorshe aad looga soo fikiray oo si deggan looga soo baaraandegay oo waxa uu kuugu soo weerariy qorshe cadho ku salaysan arrintaasna adiga danba kuugu jirta oo waxa ay kaa caawini sidii aad uga guulaysan lahayd cadowgaaga xitaa markaa doodaha lagu jiro dad badan ayaa qaanuunkan isticmaala oo qofka kula doodaya waxa uu si walba isugu dayay inuu kaa xanaajiyo haddii uu ku guulaystana waxaa kaasoo fakan hadallo badan oq ku salaysan oo aadan markii hore rabin inaad sheegto waxaadnaa noqon qof dooddaas lagaga guulaystay haddaba weligaa iska ilaali in xeerkan laguu adeegsado mar walibaa isku day inaad ilaashato deganaantaada annakaan tarosho cadrhadaada taas liddigeedana mar waliba isku day inaad ka xanaajiso dhiggaaga oo qaanuunkan uga faa'iidayso maslaxadaada xeerka afartanaad weligaa ha aqbalin khidmadda bilaashka ah haddii aad rabtid inaad yeelatid shakqhsiyad awood badan waxaa qasab ah inaad ahaataa qof xor ah oo aan cid kale madaxa u foorarinin sida aan wada ognahay adduunkan ma jiro wax bilaash ah wax walba oo bilaash lagugu siiyo waxaad ogaataa inuu jiro qiimo bedelkeeda lagaa qaadanayo qasab maaha keliya lacag ama wixii la mid a inay ahaato marar badan qiimaha shaygaas lagaaga bedelanayo waxa uu noqon karaa karaamadaada oo soomaalida waxay tidhaahdaa af wax cunay xisho oo mar walba oo uu qofkuw bis kugu siiyo qofkaas waxaad u noqon sidii addoon oo kale sida aad rabtid ulama hadli kartid ulamana dhaqmi kartid adiga oo leh qofkaas abaal ayuu ii galay wax walba oo uu kugu sameeyana uma jawaab celin kartid sababta oo ah wuu kaa gacan sareeyaa alyad culya khayrun min alyad sufla haddii aad rabtid inaad yeelatid shaqsiyad awood badan waxaa qasab ah inaad noqotaa gacanta sarraysa weligaa ha aqbalin khidmad bilaash ah adduunyadan wax bilaash la dhaho kama jiraan wax waliba muqaabil bay leeyihiin muqaabilkaas waxa uu rabo ha noqde sidaas darteed mar waliba xornimadaada ku dadaal ohanoqo qofka daciifka ah ee gacanta hoorsanaya mar welibana isku day in baahiyahaaga gaarka ah aadan cid weliba la wadaagin ha ku faanin guul aadan adigu xaqiijinin dadku waxay ah, da aad u qadariyaan waxa asalka ah oo waxa koobiga ah dadka agtooda qiimo kama leh sidaas darteed tusaale haddii uu aabbahaa magac weyn sameeyey bulshadana uu makaano weyn ku dhex leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay, laga yahay inaad bixiso dadaal aad u badan si aad naftaada meel uga soo saarto haddii kale hooska aabbaha ayaad ku hoos lumi oo ma noqonaysid qof gooni u taagnaan kara maanta dhanna waxaad maqlay waa inahebel inihibel waa inahebel iyo waxyaaba lamida oo dadku keliya waxa ay uunkugu ixtiraamayaan aabbaha oo mar waliba waxaad uun ahaan koobi ama tusaale ahaan labada wiil ee ay kala dhaleen messi iyo ronaaldo labadaas wiil aabayaashood ayaa magac weyn u sameeyey oo waa laba nin oo kubadda cagta heerkii ugu dambaysa ka gaaray marka labadaas wiil berika maalin haddii ay noqdaan ciyaartooy ilaan waa wiilal aad loo yaqaanee dadku ma aqbalayaan in ay la yimaadaan ciyaar ka hoosaysa tii aabbayaashood oo kale khaladaadka ay galaanna ma aha khaladaad si fudud loo cafin karo oo waxaa la dhihi wiilkii ronaldo ayaasaa sameeyey iyo wiilkii meesi ayaa khaladkaas galay haddaba si aysan sidaasoo kale kugu dhicin waa inaad ka leexataa dii uu marayaabahaaguushiisu way ku caawin kartaa laakiin ha noqonin qof aan wax soo saar lahayn oo dadaalkii ay waalidkiis bixiyeen uun ku nool adigu jeexo waddo kale majaalka uu aabbahaa ku soo caan baxay ma ogiya majaal kale ee isku day inaad horumar ka samayso adigu magacaaga dhiso guul aadan adigu xaqiijininna weligaa ha ku faanin xitaa cidda guushaas kuu soo hoysay ha ahaato cidda kugu dhowe xeerka afartan iyo labaad usha ku dhufo adi jiraha si ay adigu u kala didaan sida caadiga ah dadku waa noole fedro ahaan u nool qaab nidaami ah oo koox walba waxa ay leedahay hogaamiye u ah meesha ay awooddooda oo dhan ay ka soo burqato haddii hoggaankaas gacanta lagu dhigana iyaga oo dhan gacanta lagu dhigi karo oo tusaal ahaan haddii aad rabtid inaad cadowgaaga ka guulaysatid isku day in awooddaada oo dhan aad isugu geysid sidii aad u kala dhex geli lahayd iyaga iyo hogaankooda tirkiiskaaga ugu badanna ha ahaada uun hal hadaf oo ah sidii aad gacanta ugu dhigi lahayd ishaaya otusaale ahaan sida ciyaarta jeeska oo kale hadafkaaga oo dhan waxa uu yahay sidii aad u go'doomin lahayd boqorka si walba oo garoonka cadowgaaga uu u buuxo mar haddii aad boqorka jeegmayd ku samayso ciyaarta sidaas ayaad kaga guulaysatay ciyaartuna sidaas ayay ku dhammaan sidaa si la mid a haddii aad cadowgaaga ka jarto isha ay ka helayaan awoodda oo ah hoggaankooda way kala didayaan sida uu adigu ukala dido haddii aad adhijiraha usha ku dhufato oo kale oo arigaa qofka nidaaminaya ilaalinaya ka difaacaya wax walba oo dhibaya hoggaana u haya waa adhijiraha haddii aad adri jiraha meesha ka saartana adrigu way kala firdhanayaan sidaasi la mid a qaanuunkan ugu dabaq cadowgaaga xeerka afartan iyo saddexaad ula dhaqan dadka sida aad jeceshahay in laguula dhaqmo dadku waxa ay kuula dhaqmayaan oo keliya waxay kaa arkaan iyo sida aad adigu ula dhaqanto dabcan kama sugaysid qof aadan adigu si fiican ula dhaqmaynin oo aadan ixtiraamaynin inuu isagu ku ixtiraamo oo uu si fiican kuula dhaqmo adduunkan waxaa ka shaqeeya qaanuunka ah action andreaction oo fal walba oo aad samaysid waxaad la kulmi falcelin u dhiganta falkii aad samaysay oo kamaatudiin tudan sida aad u dhaqanto umba adigana laguula dhaqmi sidaas awgeed adigu kusuntanow dabeecadowan wanaagsan adigu noo ixtiraam badan qof walbana dhiga booska uu u qalmo aan kibir badnayn oo mar walba isdhuldhig badan awooddu uma timaado qof isagu awoodda xoog ku raadinaya waa inaad lahaataa sifaad wanaagsan dadkana ula dhaqantaa sida aad adiguba jeclaan lahayd in laguula dhaqmo xeerka afartan iyo afaraad kula dhaqan cadowgaaga istraatiijiyadda muraayadda qaanuunkan si kooban waxa uu ku leeyahay si aad cadowgaaga ugu jeesjeasto adeegso istraatiijiyadaha uu adeegsanayo oo kale dagaal marka lagu jiro awoodda ugu muhiimsan waa awoodda jawaasiista oo mar walba oo ay badato xogta aad cadowgaaga ka hayso waxa kuu sahlanaan inaad cadowgaaga jabiso sidaas darteed haddii uu cadowgaagu arko adiga oo isticmaalaya istraatiijiyadihiisa waxa uu dareemiy welwel waxa uuna u malayn inaad xogtiisa oo dhan aad hayso baqo ayaana geli naftiisab dagaalku keliya ma aha inaad ciidan ahaan u guulaysatid ee inta aad awooddaada adeegsanayso ka badan waxaad adeegsataa caqligaaga xeerka <laughs> afartan iyo shanaad same isbedel laakiin degdeg ha isku bedelin waxyaabaha ugu badan ee inagu hor istaaga isbeddelka iyo inaan tallaabo horay u qaadno waxa kaalmaha hore kaga jira innaga oo rabno inaan isbedelka ku samayno degdeg qofku tusaale ahaan waxa uu rabaa inuu iska jaro caada xun oo uu leeyahay oo uu hubo inay tahay waxa ku hortaagan horumarka laakiin waxa uu rabaa inuu deg deg isbeddel ku sameeyo natiijadana uu deg deg ku gaaro ugu horrayn is weydii caadadan inaad beratid ma wax habeen iyo maalin ku dhacayba dabcan ma aha waa wax aad muddo badan kusoo dhex jirtaywaad badankudhex jirtayna waxa uu noqdaa caado caado walbana way adag tahay in si fudud lagu bedelo marka waxaad ogaataa inay muddo qaadanayso si aad isooga jarto sidaas darteed haniya jabin oo marka inta aad tidaahdo waan iska dhaafi oo aad dhaarato haddana aad dhowr maalin kadib isaragto adiga oo weli dhex dabaalanaya caadadii waa arrin dabiici ah laakiin waxaad tahay shakhsi daciif ah haddii aad isdhiibto waad kuftay sax oo mar labaad ayaad ku dhacday maxaa kuu diiday inaad mar labaad kacdo xitaa haddii aad mar saddexaad ku laabatid haddana mar saddexaad kac loolan dheer inaad la gasho umbaad ku jari kartaa caado walba xun oo aad leedahay waxay rabto ha ahaatee sidaasoo kale isbedel walba oo aad rabtid inaad samaysid wakhti iyo juhdi buu kaaga baahan yahay ma jiro wax ku dhacaya bayna cashiyatin wa duxaaha ma jiro isbeddel lagu sameeyo habeen iyo maalin gudaheed wax waliba oo aad rabtid waa inaad u dhabar adeegtaa sabarna aad u yeelataa xeerka afartan iyo lixaad ha isu muujinin inaad tahay midka ugu fiican inaad soo bandhigto awoodahaaga iyo waxyaabaha aad dadka dheer tahay iyo inaad isu muujiso inaad dadka wax dheer tahay waa waxyaabaha ugu khatarta badan adduunka oo dadku inta badan ma jecla inay arkaan cid ka sarraysa oo waxaad yeelan cadow badan dad waxaa jira xitaa sababla'aan iska kaanacaya cadowna kaa dhiganaya adduunkana waxaa ugu xun inuu qofku yeesho cadow badan oo mar waliba oo uu cadowgaagu bato waxaa adkaani inaad guulaysatid maxaa yeelay waxaad tahay qof ay dhowr jiho oo kala duwan uu dagaal kaga furan yahay d inadan dadka u muujinin inaad wax dheer tahay xitaa diiniyan uma bannaanaa inuu qofku iskibriyo markaa mar weliba ahaw qof isdhuldhig badan hku talax tegin udabaaldegidda guulahaagawaqtiyada uu qofku u dabaaldegayo guulaha uu xaqiijiyey waa marxalado halis badan tusaale ahaan waxaan dejisanaa hadaf ugu dambayna hadafkii ayaan ka dhabaynaa oo aan xaqiijinaa kadib marka aad hadafkaas xaqiijisid ayaa waxaad u malayn in waddadii iyo qaabkii aad hadafkaas ku soo gaartay inay tahay qaabka ugu haboon ee aad guule waaweyn ku gaadi karto waxaad isku deyey inaad isla waddadii qaaddo si aad meelo intaas ka sii sarraysa u gaadho arrintaas oo laga yaabo in mustaqbalkaaga ay dhabarjab weyn ku noqoto maaayeelayistraajyadmaru kama dhignaainay mar walba kuu shaqayn doonto haddaba intii aad ku kadsoomi lahayd guulaha aad xaqiijisay cashar ka baro guulahaas buugiyo qalinqaado oo diiwaan geli waxyaabaha kaa saaciday inaad guushaas xaqiijiso arrinkan xitaa yutubariska waaweyn way adeegsadaan muuqaal bay soo dhigayaan kadibna waxay arkayaan muuqaalkii oo guulaystay lambarro badanna soo hoynaya markaas oo kale yuutubarka caqliga badan kuma kadsoomayo lambaradaas ee taas lidigeeda waxa uu isku dayay inuu muuqaalka analys gareeyo maxay tahay sababta ka dambaysa inuu muuqaalkan qarxo mathaamneelka maciwaanka kadibnaqodobaii kafaa'iidey ayuu ku dabaqi muuqaaladiisa xiga markaa sidaasi la mid a guulahaaga ha ku kadsoomin ee isku day inaad cashiro ka barato kadibna aad horay u sii socoto kuna dabaqdo noloshaada cashiradii aad guushaadii hore ka baratay xeerka afartani isdeedaad ahna xeerka ugu dambeeya la jaanqaad isbeddelka oo weliga hal meel un ha taagnaanin adduunkanaan ku noolnahay hal meel ma taagno maalin walba isbedel baa la samaynayaa caalamkuna wuu hor marayaa haddii aad isbedelka la jaanqaadi weydidna adiga umbaa meel cidla ah kusoo dhici sidii shirkadda nokiya oo kale oo nokiya burburkeeda waxaa sabab u ahaa iyada oo la jaanqaadi weyday isbedelka biyuhu haddii ay dhaqaaqi waayaan oo ay hal meel uun taagnaadaan hal goduun ay ku jiraan ugu dambayn biyahaasi way urayaan laakiin biyaha socdaa ee mar waliba isbeddelka samaynaya weligood ma urayaan sidaas darteed mar waliba la jaanqaad isbedelka oo weliga hal meel uunha taagnaanin tusaale kanaallada soomaalida kanaalka ugu weyn ee xoga soo gudbiya waa kanaalka ogaansho ee uu soo gudbiyo ustaad cumar inshaar kanaalkaas in ka badan shan sano ayuu kaalintaas ku jiraa maantana wakaas weli sidii usii haystaa kaalintiisa halkaa milyanna kusii dhadhow sababta ugu weyn ee arrintaas u suura gelisayna fikir ahaantayda waxaan isleeyahay marka laga soo togo joogtaynta oo youtube qofka keliya ee horumar ka samayn karaa waa qofka muddo dheer joogteeya ogaanshana kudhowaad lix sano ayaa aqaanaa ilaa waagaas ilaa haddana weligiis xitaa isbuuc ma uusan maqnaanin sanfilayo mararka qaar oo laga yaabo inuu fasaxyo yaryarqaata ma ogiye laakiin dhowrkii sanoe u dambaysay hal isbuuc xataa ma uusan maqnaanin arrinka labaad ee caawinayana waa waxa uu la jaanqaadaa isbedelka oo halkii uu taagnaa bilowgii maanta ma taagno maalin walbana tallaabo ayuu horay u qaadayaa haddaba isku soo wada duubo la jaanqaad isbedelka mar walibana isku day inaad majaalkaaga wax ka akhriso si maalin le ahna aad wax isku barto mar walibana aad kor u qaado garaadkaaga حرفaدaada iyo وعيgaagaب waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii waxaan rajaynayaa in afartan iyo siddeeddaas xeer ay noloshaada wuxun ka bedeleen runtii waxaan dadaal badan ku bixiyey sidii aan ugu soo gudbin lahaa afartan iyo siddeeda xeerba hab wanaagsan oo uu qof waliba ka faa'iidaysan karo sababta oo ah sida aan marar badanba sheegnay buuggan waxaa ka buuxa xeerar badan oo diiniyan aanu bannaanayn kana soo horjeeda akhlaaqda suuban waana sababta qof walba oo ka hadlay buuggan soomaali iyo ajaanibba ay keliya uga soo qaateen uun dhowr xeer laakiin sida aan filayo kanaalkeenna xoggoob waa kanaalka ee xeerarka oo dhan soo wada bandhigay oo xeer walba waan dul istaagnay waxaana kala soo baxnay qayb wanaagsan oo aan nolosheenna ku dabaqi karno oo ma aanan soo bandhigin hal xeer oo ka soo horjeeda akhlaaqda suuban haddii aad ilaa halkan nala soo gaartay xeerarka oo dhanna aad soo wada daawatay waxaad qaybta hoose ee komentiska nagula wadaagtaa xeerkii kuugu saamaynta badnaa muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku eg yahay inta aan ku kulmayno buuggan buugga xiga waa walaalkiin khayruddiin oo idin leh nabadgelyo